ஆ உங்ககிட்ட இருந்தா சார். السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو رواد أصحابي؟ وعليكم السلام ورحمة الله السلام وبركاته. ورحمة الله وبركاته. أنا دون It's waiting for your connection. وحان ستو سوو كرنا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شو رواد أصحابي إذا شرفت بدنا ستو سكان وقت دوان ساعة عويس كهيجن يعاوى iyo martida oo aan kulle fili doono hadhow inaan idin bari doono isla markaana hordhac aan idin soo gudbin doono laakiin inta ay dadku inoo soo badanaya please and please inoo soo share gareeya heesta si ku sugeynaa u qaadayo alfanaan axmed arshe السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودمات سنتين أصحاب تيدا شرفت بدني انتاسي وحاي نوغو دماده هستي وقادي الفنان أحمد أرشي وفنان كاميدا حديقها جيسك سوماليا سودو كلا إريادة هستي وحا اسكالها الأبوان حسن دوحو لاب سالح حبك اللحن كورا أي إيا موسيقى وحا كل راي محمد مير حاجي مدري إبراهيم فرنلا أي إيا نوغو ما إيا موسيقى سي عاو إيا عويس كهيغن وحا أكو مها تنتين سيدا شرفت احترامك حشمد دا قدرين تا إيا قيمان تكو دا أنت عاو غسو خيب كشير مرتدا عاو هالكن إنو تشوك توحا كاميدا آذن عبد الله عرطن شبير الله الأبوان آذن ومددير كسو شقي كسو فرنغين تري دينا على السوشيال ميديا هي ورباهنت عالميغا سياسة الصومالية سيدو كلا أحمد عوك أو كاميدا دلنيرا دا الصوماليات غار أهانا تاقرياش أو أنلف أي أساقنا ماشي نوفردي أحمد هيغن وميد كاميدا حول قلياش برمامش كعويس كهيغن وفرسما يقان هيغن وعاو إساق لفتيسو دينا على فرسما دا إنو قابل سنان دونا دوت لفتي إساق لفتيسو واكا قيب قلي دونا سيدو كلا waxaan u mahadcelinayna mar kasta caweyska heegan dhalinyarada ku xidhan ee waxaan ka cudur daaranaynaa asxaab fara badan oo asxaabta ku xidhan had iyo jeer barnaamijkan caweyska heegan oo si toos ah codsiyo ugu soo gudbisay inay dooda ka soo qayb galaan laakiinse waxaan idin sheegayaa nooma saamixin waqtigu in aan barnaamijkan aan halkan isugu nimaadno isla markaana hortiinu soo fadhiisato waan ka cudur daaranaynaa laakiin adduunku dibo badan sidoo kale
meel kasta iyo goob kastoo joogta waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa asxaabtayda sharafta badan ee inaad sii sheergarayn doontaan barnaamijkan ee si uu inoogu baaho. Soo dhawow mudane Al-Abwaan Aadan Shibrilay. Waa dhowahay, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga iyo asxaabta kale qadka nagula jirto sida walaalkay Axmed Cawke iyo Hegan, waa salaamahay iyo dhammaan bulsho weynta ku xiran boggan. Waa salaamahay, waa dhowahay, aadna soo dhawow. Aad baad umahadsantay. Soo dhawow mudane Axmed Cawke. Waxaan u malaynayaa khadka ka go'ay ku soco. Ku soco labadiina buu ka go'ay soco. Aadan, labadana ismaqallaan u malaynayaa si fiican. Asalaamu calaykum, ikhyaaray soo dhawaada. Aad baan idiin wada salaamaynaa. Way nagu soo noqon doonaan asxaabta kale, dadihiihii barnaamijka iyo cawkaba way nagu soo noqonayaan insha allah. Barnaamijka halkiisii buu inooga sii soconayaa. Saaxiibkeen Asad baa inoo daadihinayay, anigoo Heeganana dhanka farsamadan ka caawinayay. Waanan kala qayb qaadan doonaa insha allah. Aad baan uga cudur daaranayaa asxaabtayda sharafta badan ee call by soo galay. Please inta aan barnaamijkan ku gudasanayaa in aydaan soo garaacin. Xubno asxaabta amase kamid a howlwadeenada Hegan program ayaa si toosa ii soo garaacaya. Waxaad idinka codsanayaa, waa arkaysaan inaan life ku jiro, in aad iyo sugtaan kabacdi waxaan idinka soo jawaabi doonaa. Maxaa la ohan jiray meelaha kale aynu ku wada hadli doonaa, laakiin hay soo garaacina please waa iga codsi. Sorry, waan ka xumahay. Axmed Cawke, may maqlaysaa si fiican? Si fiican baan ku maqlayaa. Aad baan ugu salaamayaa. Ma maqlaysaa Aadan Shibrilay? Si wacan walaal. Okay, Aadan, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena waxa uu ku aadan yahay, isla markaana aynu diiradda ku saaraynaa faragelinta shisheeye ee dowladaha shisheeye ku hayaan dalka Soomaaliya. Waxa aan doonayaa marka ugu horeysa, sideed u aragtaa faragelinta shisheeye ee dowladaha caalamku ku hayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xorta? Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta kalena waa salaamahayaa. Inta hadda ku jirtay, inta dibka daawan doonta sidoo kale waa salaamahayaa. Faragelinta waxaan u arkaa runtii faragelin qaawan inay tahay. Waxaan u arkaa wax aad iyo aad u foolxun inay tahay. Laakiin dadka Soomaaliya ayaad moodaa inay ka jiifaan arrintan. Moodaha ayaan faragelin inaan lagu hayn, way iska caddahay. Faragelinta caddaan iyo madowa iyo muslim iyo gaalaba Soomaaliya way ku haysaa. Waana faragelin iska qaawan oo iska cado. Maalin waliba maxalli albaab horan ayaa furmahay. Marka dhibaato weyn oo soo siyaaday baan u arkaa. Waana iska cadda maanta. Okay, waa mahadsantahay Axmed. Maadaama ood socdaal cusub kaga timid ayaan caasimada Muqdisho, faragelinta Soomaaliya dowladaha shisheeye ku hayaan sidaad u aragtaa? Marka hore asadow, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa inaad meeshan igu marti qaadeen. Dhammaan asxaabta dooda igala qaybgalaysa iyo inta kale ina daawanaysa ama kuwa dib naga daawan doona, asalaamu alaykum ummada Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan. Su-aashaas haddaan ku noqdo, asadow, waxaa la moodaa maalmahan dambe un inay dadka Soomaaliyeed ogaadeen inay faragelin lagu hayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin xaqiiqada waxaa weeyaan dalkan gacanba inooguma jirin, laynama faragelin haye. Waddankeeniba gacanteena dadka Soomaaliyeed gacantooda kuma jiro. Dowlado shisheeye ayaa waddanka haysta. Hadda waxaa laga hadlahayaa dekad baa la iibiyey mudaharaad, maxaa ku dhahan mashiinaa la wadaa, waxaas wax ka weyn baa jira. Waddanka idil heysto dadka Soomaaliyeed dowlada shisheeye gacanta ku haya si dadban iyo si toos aba. Xaqiiqa anigu hadda waxaan ka imid magaalada Muqdisho, caasimada jamhuuriyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa jooga ciidamo maxaa ku dhahaa aan isku hayb ahayn oo meel laga xukumin, oo cid ay u tirsan yihiin iyo cid xukunta oo gaar u xukunta iyo meel laga xukumo aan lahayn headquarter aan lahayn. Mid waliba waxay leeyihiin dowlada shisheeya ayaa fanigareeya oo mushaakilada bixiya, hubkooda iyo dareeskooda bixiya, qarashaadka iyo tasjiilaadkooda iyo gunooyinkooda bixiya. Waxa ay dowladaha shisheeya doonayaan iyo rabitaankooda unbayna ka shaqeeyaan. Hadda waxaa la leeyahay DP walba iyo Imaaraadka ayaa baarlamaanku ka mamnuuxay waddanka,
imaraadka waxaa wadanka ku jooga ciidamo ay ayagu tababarteen oo xeryaha ugu waaweyn ee ciidanka ee magaalada muqdisho ku yaalla mid ka mid ah haysta waxay doonaan iyo meeshay doonaanna u dhaqaaqa oo cidkan kurwalaysa oo soomaali ah oo gacanta ku haysan aysan jirin. sidaasoo kaleeto ciidamo tiro badan oo shisheeye ayaa magaalada muqdisho jooga dowladda soomaaliyeedna ma kantarbasho. xataa ciidamada fara badan oo ay dadka soomaaliyeed u haystaan inay dowladda soomaaliyeed leedahay, dowladda soomaaliyeed mushaar xitaa kama helaan. dowladda shisheeye ayaa mushaarka siiya. waad garan kartaa marka ciidan ninkii mushaar siiya ee fangareeya ayaa maamula oo waxa uu doono ka amar qaatan. marka anigu waxaan leeyahay laynama faragelinhaye, waa layna haystaa dadka soomaaliyeed dhulkoodii iyo dadkoodii waa la haystaa. aad baad umaadsantay. soo dhawo heegan, seed u aragtaa faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan dalka jamhuuriyadda soomaaliya? bismi illahi raxmaan raxiim. waa salaamaya dhammaantiin aadan iyo axmed cawke iyo asad, saddexdiina waa salaamaya. waxaa kaloon salaamayaa ikhyaarta daawanaysa iyo inta daawan doonta. intaa kadib anigu waxaan aaminsanahay soomaaliya faragelinteedu waa mid ay reer galbeed iyo wadamada carabta iyo etoobiya iska kaashanayaan, nin walbana dan uu kaleeyahay. hama usii daraaday etoobiya oo ah wadan gumaysi ah oo intii aynu hadda caqliyeysanay iyo intii taariikhdeenna la xusuusto dagaal inaga dhexeeyey, mar walbana ku taamaysay soomaaliya oo kala googo-an oo siliicsan inay aragto. hadda fursadiina maanta ay usoo martay. marka waxaan leeyahay soomaaliya faragelinta lagu hayo innaga soomaali ah qayb ka mid a oo welibana wadanka dadka ugu sarreeyaana way fududaynayaan oo in faragelin nalagu inalagu faragelinta inalooga faa'iidaysto fudayd bay samaynayaan. soomaaliyana waxay u baahan tahay nin isbiimeeya oo mas-uula ah oo qaranka midka ugu sarreeya ama prime minister ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo oo dhaha anu xilkayga waxaan ka xigaa in ummadda soomaaliyeed ay ka baxdo dulmigan ugu jiro. laakiin intuu nin walba xilkiisa ilaashanaya faragelintanna ay jirto soomaaliya sidaan ubay ahaanaysa waan aaminsanahay. waan ka xumahay saaxiibkay aadan khadkaa ka go-ay inuu soo noqon doonun baan aaminsanahay. marka intaasa kaga baxaya aad baan idin salaamayaana. aad baad umahadsantahay mudane axmed. waxaan ognahay waqti xaadirkan axmed cawke ayay su-aasha ku socotaa, waxaana rajaynayaa inaad idinka laftiinu ka wada bogan doontaan. waxaynu ognahay khilaafaadka iyo maxaa la odhan jiray kala duwanaanshiyaha ka soo baxaya iyo isla jaanqaadislaanta ka soo baxaysa dhinaca xukuumadda soomaaliya inay iminka soo shaabaxday isla markaana saxaafadda ay usoo gudubtay. waxaynu ognahay baarlamaanka soomaaliya uu hogaamiyo mudane jawaari in ay ciidamo dul keeneen ciidamada maxaa la odhan jiray xukuumadda uu hogaamiyo khayre, halka uu ku doodayo khayre jawaari ayaa dalbaday ciidamada AMISOM. marka sidee u muuqataa amase see kuula muuqataa xukuumaddu iyadu hogaankii xukuumadda ee dalka hogaaminayay uu baarlamaankiisii askar u dalbanayo, sidee u muuqataa, see loo aamini karaa xukuumadda noocaasi ah? walaahi waxaan asadow middaas aniga igala muuqata ayada lafteeda. su-aashii hore ayay la xidhiidhaa oo fargelin shisheeye ayaa midda ugu horeysa ah oo sababta horta kalifaysa ugu weynaa. waana nasiib darro runtii, waa nasiib darro. laakiin mudane axmed, ciidamada shisheeye ee ciidamada loo dalbanayo baarlamaanka dowladaha shisheeye ma dalbanayaan prime ministerkii dalka hogaaminayay ayaa askar u dalbanaya baarlamaankiisii. markaasow lama odhan karo khiyaamada ugu weyn waxaa samaynaya xukuumadda uu hogaaminayo amase guddi golaha fulinta ee uu hogaamiye khayre ayaa khalkhalka ka dhex abuuraya dalka maadaama ay baarlamaanka u dalbanayaan askar. absolutely waan kugu raacsanahay asad, laakiin waan usoo socday inaan middaas aan ka hadlo. laakiin waxa weeyaan arrintan lafteeda haddaan dib ugu noqono oo meesha ay ka timid aan dib ugu noqono, waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa arrintan ra-iisul wasaaruhu waa tii uu tegay wadanka Imaaraadka xilligii ay DP World Ethiopia iyo Somaliland ay heshiiska ay ku galahayeen. arrintan waxay la xidhiidhaa ciidamadan iyo heshiiska laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan la keenayo dhankaaskan waxay ka dambaysaa barnaamijkan faragelinta shisheeye ee weliba khaasatan wadanka Imaaraadka uu ku hayo
laakiin waxa uu ku dooday anigu Dubai markii aan tagay arrimo kale ayaan uga tagay dawladda Imaaraadkuna waxba iimeena sheegin lamana soconin hawlahaas oo dhan laakiin qaska iyo khilaafka iyo askarta la dalbaday ee baarlamaanka loo dalbayo waxa ka dambeeya jawaari marka eedeymaha iyo waxyaabaha uu ra'iisul wasaaruhu soo jeedinayo dad badan ayaa rumaysan dadka fikirkaasi rumaysan maadaama oo imika dhawaan ka timid Soomaaliya maxaad ku qancin kartaa adigu horta dadka Soomaaliyeed asadow waxaad ogaataa dad fara badan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waa la daalay dowlad maxaan ku dhahay bay u baahan yihiin runtii dowlad la'aantii iyo burburkii iyo dhibaatadii ay soo mareen 28 sano ee lasoo dhaafay saameyn ku yeelatay darteed inay dowlad ay haystaan oo dowlad ay helaan baa jacayl dowlad jacayl baa ku jira arrintan runtii waxaan ayaga dib ugu celin lahaa su'aasha ra'iisul wasaaraha dalku muxuu ka doonay Imaaraadka yaa og qorshaha iyo arrinta ugu dambeeya waxay ku salaysay diblomaasiyiin waxaa ka dhexeeya dowladda Imaaraadku waa dowlad madax bannaan dowladda Soomaaliyana sidoo kale diblomaasiyad ayaa ka dhexaysa iyo xidhiir saaxiibtinimo dana gaara iyo dana guudba waa ay jiraan oo labada dal ka dhexeeya hadday ganacsi iyo dhinac kasta noqoto ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku doodayaa arrimihii aanu halka anagu kaga wada hadlaynay wax quseeya dekad iyo wax u dhowtoona ma ahayn diblomaasiyadda iyo nidaamka caalamiga ayuu baanu ka wada hadlaynay oo aan hirgelinaynay heshiiskana magaalo kale uu ka dhacay oon ahayn magaalada caasimada oo ah Imaaraadka sidaasi ayuu ku doodayaa ra'iisul wasaaruhu asadow aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii laakiin arrintani waa wax banaanka iska yaala oo cad qof kasta oo muwaadin ah oo baraarugsan oo xaaladda dalka uu ku jira maanta ka warhaya wuu dareemi karayaa maanta haddii la dhihi lahaa shalayta muusan ogeyn maxaa keenay xildhibaano dowladda la ogyahay inay xukuumadda weliba Xasan Cali Khayre ay maxaan ku dhaataa garab weyn siiya oo maxaan ku dhahaa u olcoleeya iyo weliba wasiirro inay mooshin soo maxaan ku dhahaa sharci daraa oo been abuura inay keenaan oo dadka Soomaaliyeed lagu jahawareeriyo oo haddana xaruntii baarlamaanka la keeno maxaan ku dhahaa ciidamo lagu qabsan hayo xaruntii oo la rabo in la afduubo baarlamaanka codkiisii maxay wax iska cad weeye wax iska cad hal meel buu ka imanaysaa arrinta taas ma ka furaysa xukuumaddu waxa mudan cawke xukuumaddu waxa ay ku doodaysaa baarlamaanka askar anagu maanu dul keenin mooshina xukuumaddu ma keentay ee baarlamaanka ayaa soo jeedinta leh oo hadday guddoonkooda bedelayaan iyo hadday deenayaanba shaqadaasi baarlamaanka ayay u taalaabay ku doodaysaa xukuumaddu waxay sheegayaan warar kale in xukuumaddu ay meesha ka saartay ciidamo booliisa oo aada ula falgalay musuqmaasuqa baarlamaanka dhexdiisa ka jira oo la keenay booliis kale oo iyaguna caadi ah oo aan baarlamaanka aad u aqoonin balse inay ku jawaabeen hoggaanka baarlamaanku inay Amazon dalbadaan oo ay iyagu awood kale isticmaalayaan kala qaybsanaan intaa leeg ayaa jirta xagga baarlamaanka iyo xagga xukuumadda qaladkana waxaa la saarayaa baarlamaanka oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdu waxa ay eedeynayaan baarlamaanka baarlamaanka halkuu hore uga socon lahaa dib u socod ayuu bilaabay bay ku doodayaan soo lama qaadan kara daliilka maadaama oo iyagu aanay awood u lahayn inay askar keensadaan maya
maya daliil maxaan ku dhahaa daliil arrintaas ma noqon karto ninka layidhaahdo Asad aniga runtii dadka soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in fara badan dabcan dadkii soomaaliyeed waddankoodiibay joogaan inta soomaalidu u badan tahay waddankiibay joogaan laakiin dad fara badan oo social media isticmaala oo been iyo barmagaado isticmaala oo maxaan ku dhahay dowladda ka difaaca waddanka kama war hayaan qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoo dhalanin baa waddan ayagoo mabayn ku dhalanin ba waddankii oo waddankii way ka soo butan yihiin oo qurbahan ay ku barbaareen qaarna mabayn ku noqonin 20-kii sare ee burburka lagu jiray waxaa jirta xaqiiqada waxaa weeyaan waddankani sidiisa waxaa haysta dowlado shisheeye horeyna hadalka waan u sheegay xasan cali kayre iyo maxaan ku dhahaa farmaajo iyo xukuumaddan khayaano qaran ee maanta joogtana xaqiiqadii waxaa weeyaan dad dowlado shisheeye adeegsanaya oy u adeegaan oy ka kow tahay ethoobiya sida saaxiibka ninkii la dhihi jiray axmed heegan uu sheegay oo imaaraadkani qatar turki dowlado shisheeye meeshan oo dana mid waliba dan waddankeeda u qaas ah leh ayaa waddankeena ku dhex dagaalamaya arrintan marka ayaga ay isku waxaynhayaan la isku tuurhayaana waa wax iska cad maxaan ku idhahdaa ra-iisul wasaaruhu in uu rabo afgembi inuu ku sameeyo ma ahan xilka qaadis ma ahan sharci ah afgembi inuu ku sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka isaga oo la culaatamahaya barnaamijkii barbara ee khayaarada ahaa ee maxaan ku dhahaa sharci darada ahaa isagoo raba inuu ku difaaco ayuu afgembi rabaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka xil kaga qaado arrintii markay u suuroobi weydana haddana maxaan ku dhahaa arrintan kale tahay faragelinta kale ciidanka uu ku sameynayo xarunta baarlamaanka ayaa ku xigta waxaasoo dhanna wax qarsoon maaha waa wax bannaanka yaalla runtii qofkii la xidhiid la leh waddankii ama maxaan ku dhahaa ka warhaya waa wax bannaanka yaalla maanta baarlamaan fara badan oo maxaan ku dhahaayay maxaan ku dhahaa arrintan ka hadlay baa jira waxsay wax u dhaceen maxaan ku dhahaaye sharci darada la samaynayo iyo xadgudubyada ay dowladdu ku kacayso waxaa ka dhanka kale aad arkaysaa wasiiro xukuumadda xasan cali khayre ka tirsan oo u ol olaynhaya oo miidiyaha ka hadlahaya oo maxaan ku dhahaa abaabul bixinaya waxaa kaleeto oo socda lacaga iyo kharashaad la rabo in lagu burburiyo maxaan ku dhahaa guddoonka baarlamaanka marka waxyaabahaasoo dhan waa wax cad mudane axmed aad baad u mahadsan tahay waad ka jawaabtay baan u malaynayaa seed u aragtaa adigu axmed su-aashaas isla su-aashaa lafteeda miyahow xaqiiqdii aad baan oga xumahay saaxiibkeen oo dooday nagula jiray oo rabnay inaan isla qaadaan dhigno inuu cillad farsamay ilaa hadda haysato intaa markan kaga gudbo waxaan aaminsanahay anigu horeyna aan doodo hore ugu sheegay in prime ministerku uu wax ka ogaa arrintan maanta taagan sababtoo ah ma dhici karto dowlad leh qaran intii soomaaliyada xortaa la odhan jiray annagaa matalo oo federaal ah goobtii ay safaaradoodu joogtay prime ministerkiina uu ku sugan yahay heshiis qarannimada soomaaliya xadgudubka baa lagu saxiixayay aniguna waxba kama ogeyn waddankana waan joogay safaarad iyo diblomaasiyiinna way ii joogaan macquul maaha anigu waxaan u arkayay horeyna aan u sheegay prime ministerku inuu saxiixa qayb ka ahaa waana lasoo saaray isagoo qolada mas-uuliyiinta imaaraadku xaggiisa dambe taagan yihiin warqadna saxiixaya meel goobo wax lagu kala saxiixanaya joogana waa lasoo dhigay oo saxaafadda way heshay waxaan anigu u arkayay inuu prime ministerku wax soo saxiixay arrintii uu eriboodka kaga dhawaaqayna ay ahayd show of shacabka la siinayo because arrintii qalbi dhagax baa cawaaqib xumo lagaga kulmay shacabku ka kaceen la kantarooli waayey muddo dheerna socotay marka waxay u arkayeen hadday tii oo kale mar labaad timaado inayna kantarooli karin kursigoodana ay ku waayeen marka waxay ahayd laba dhagax wixii la dhihi jiray hal dhagax laba wax ku dilo saxiixana saxiixo dhaqaale qaado maxay ahayd shacabkaaguna yuuna ku fahmi inuuna kugu soo jeedsanin inaad ka xun tahay muuji marka anigu waxaan leeyahay arrintan baarlamaanka hadda ka socota waa baarlamaanka lagu soo duwayay golaha sharci dejinta loo arkay kuwa damiir leh sababtuna waxay tahay saxiixan baa hoosta lagu ogyahay prime ministerki madaxweynuhuna markuu baarlamaanka hor joogay war cad oo lagu qanco oo caddaynaya ka xumaantiisa muna si cad u qeexin intaasan kaga baxay
Okay, waa mahadsantahay mudane axmed adiga haddii aan su-aashaas kuu soo celiyo waxay sheegayaan baarlamaanka soomaaliya ee xukuumadda uu hogaaminaya khayre ee madaxweyne farmaajona madaxweynaha ka yahay waxa ay ku doodaysaa baarlamaanka soomaaliya ayaa u kala dhuumanaya imaaraadka carabta annagu madax iyo waxaanu nahay hogaamiyayaal daacada oo wadaniyeyna waxaanaan haysan baarlamaan hufan oo heegan ugu jira horumarinta dalka tusaalaha ugu fudud ee ay bixinayaan waxa weeye jawaari oo la doonaya in imooshinimanka laga keeno iyo xildhibaano fara badan waxay calaaqaad dhow la leeyihiin iskutagga imaaraadka carabta ayuu ra-iisul wasaaruhu ku doodayaa halka idinku aad kaga eedaynaysaan in uu isagu wax ka ogaa heshiisyada marka ma loo qaadan karaa mase la odhan karaa mase la isticmaali karaa in jawaari iyo maxaa la odhan jiray baarlamaanka xubno ka midihi ay xidhiir dhow la leeyihiin iskutagga imaaraadka carabta oo ay dowladdu bannaanka ka tahay heshiisyada iyo qaladaadka dalka la doonaya in lagu qaato aragtideyda maya xaqiiqadii maya aniga aragtideyda iyo ogaalka intaan u ahay maya lama dhihi karo jawaari iyo xubnaha baarlamaanka way jiri karaan xubno baarlamaanka ka mid ah oo kuwa hadda isaga la safan ah oo arrimaha iyo maxaanku dhahaay ujeedooyinka shisheeye ee soomaaliya loo adeegsada way jiri karayaan laakiin guddoonka baarlamaanku dhaliilo kaleeta ha lahaado laakiin imaaraadka ma la laha waxaadna taa ku ogaan kartaa oo caddayn daliil ah ku ah hadda waxa xilka uu xilkiisa waxa duulaanka loogu yahayba waa sababtii waa sababta go-aankii uu baarlamaanku gaaray oo uu kaga hortegahayey heshiiska sharci darrada ah ee lagu boobahayo khayraadka iyo dalka soomaaliyeed maxaanku dhahaa ay horbooda hayaan khayre iyo dowlado shisheeye marka go-aankaas weeye go-aanka uu eeday isaguna shir guddoomaha markii go-aanka la gaarhayay marka waa arrin iska cad waa arrin iska cad maya kuma baarlamaanka iyo jawaari midna shuqul kuma laha okay axmed sidaad u aragtaa isla su-aasha lafteeda fikir ahaan anigu waxaan aaminsanahay jawaari markii horeba hadduu tabar darnaa iyo hadduu hogaamin xumaa iyo hadduu wax wadi la-aaba waa lagu watay waana lagu faraxsanaa waxaana lalahaa khilaaf nama kala dhexmarayo anu sababta ugu adag uu jawaarina afkiisa ka tirtay xildhibaanaan anigu aada u qiimeeyo ana aaminsanahay inuu xildhibaanka ugu dhow xagga daacadnimada yahay oo sakariya la dhahan uu caddeeyey waxaan aaminsanahay jawaari waxa lagu cunay ee keliya inay ahayd mooshinkii uu baarlamaanka hor keenay una kuna laalayay sharci ahaanshaha shirkadan ay dalka soomaaliya kusii joogayso cilada keliya jawaari hadda lagu haysto inuu taa yahay isagu wax uu ku leeyahayna maanta ayna jirin ee uu kursigiisi iyo isaga si isu badbaadiyuun hadda uu ku jiro waxa keliya ay sababta ugu timidna ay tahay difaaca madax bannaanida soomaaliya un taasaan ka aaminsanahay okay waxay sheegayaan warar kale khayre iyo farmaajo midna lacag uma baahna sabab ay imika imaaraadka carabta dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo dekedaha uga iibiyaana ma jirta ayay dad ku doodayaan laakiin waxaa dana hoose wata mas-uuliyiinta baarlamaanka oo aqalkii sare ayaa imika lagu doodayaa xataa mooshinka inuu soo celiyey isagoo u xaglinaya dhinaca imaaraadka halka shacab fara badan iyo ganacsato fara badan oo soomaaliya jooga ay xidhiidho hoose la leeyihiin imaaraadka xogo hoosena ay siinayaan marka xukuumaddu waxaay doodaysaa annagu eedda ugu weyn waxa aanu saaraynaa shacabka soomaaliyeed iyo baarlamaanka oo xidhiir dhow imika ka dhexeeyo doonayana inay difaacaan imaaraadka carabta dhaliishaasi soo mid jirta maaha mudan axmed asad haddii aan isku dayo su-aashaas inaan aniga ka jawaabo runtii dee waa wax aan la garanaynin ujeedada dadka saa ku doodahaya ujeedada ay ka leeyihiin waddankani hogaamintiisa siyaasadeed waxaa iska leh xukuumadda laakiin xukuumaddu kelideed ma socon karto ilaa oo shacab hesha ayay doodayaan waayo xukuumaddu waa shacab shacabkuna waa xukuumad bay ku doodayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka imika hogaanka haya asadow walaal adigoo aada u mahadsan waxaan rabaa inaan kuu sheego maalinkii la doortay farmaajo dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan meel kasto adduunka kaga sugan yihiin shanta soomaaliyeed taageero weyn ayay u muujiyeen magaalo kasta oo soomaaliya ay degan tahay waa laga soo bannaanbaxay cod maxaanku dhahaa dheer ayay waxay ku taageereen doorashadii la doortay farmaajo sidoo kaleeto
khayra markii la magacaabo dadka Soomaaliyeed si waraasi u soo dhaweeyay ayaga oo filayay inay inuu yahay farmaajo nin hoggaamiye wadani caadada ee ka go'an tahay inuu dadkan iyo dalkan badbaadintoodii iyo difaacidii karaamadii dadka umada Soomaaliyeed ee 28 sano lunsay in dib sidii loogu soo celin lahaa ka go'an tahay kalsoonida noocaas ah ee la siiyay farmaajo isla markiiba jawaabtu ugu horeysay degdeg ah ay u ka bixiyay waxay noqotay in maata iyo shacab Soomaaliyeed la xasuuqo oo la dhaho Al-Shabaab ay ahaayeen waxa ku xigtay taraakiil iyo maxaan ku dhahay muwaadiniin Soomaaliyeed in wadan shaqeeya laga gado oo lagu wareejiyo oo haliyay wadani ah oo sargaal sare oo ciidamada qaranka ee Soomaaliya ka mid ah inta la garda duubay loo gudbiyay maxaan ku dhahay Ethiopia markii dambana maxaan ku dhahay ee xukuumadda Xasan Cali Qayre ee jawaab markii laga soo hayay ay dhahayaan argagixis uu ahaa Cabdikariin Shaad Muuse ilaahay ha karaa noqdeen gacanta cadawgana ka soo daayay waxaa xigay waxyaabo fara badan oo maxaan ku dhahaa ay dadku shacabku ay ka niyad jabeen taageerada marka dowladda waa la siiyay ayadaa dadka maxaan ku dhahaa taageeradii iyo kalsoonidii la siiyay kasoo bixi weyday una abaalgudi weyday oo maxaan ku dhahay wadanka iyo dadka iyo maxaan ku dhahay ummada siyaasadeed masiirkoodii god ku ridaya kuna doorsanaya kursi iyo lacag taasina waa wax runtii cad xaqiiqada hadda hadii maanta aad maanta Soomaaliya tagtid hore baan idinku sheegay dadka Soomaaliyeed wax gacantooda ku jira ma jiraan godka ay ummada Soomaaliyeed iyo qarannimadooda ay ku jiraan ilaahay waxaan ka baryayaa inay ka soo saaraan maanta wadanka Soomaaliyeed waa la haystaa taa ka dhul Soomaaliyeed ah oo qof Soomaali ah uu ka taliyo oo amarkiisu ka soo baxay ma jiraan ciidamo shisheeye oo Ugandiisa oo Burundiisa oo Ethiopia oo Imaaraat oo Itaabaraya oo Turki ku ay maamushaana oo tiradoodu badan tahay oo aan cid maamusho oo gacanta ku haysa oo Soomaali aysan jirin wadankii way joogan siyaasadii iyo ummada hagideedina ku wiilahaa xil iyo kursi ayaa lagu iyo ku sirqaameen oo ku jahawareersan yihiin iyo lacag inay jirqaha ka baxsadaan maanta runtii aniga aad iyo aad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu boorin lahaa meel kasta oo ay joogaan sharafta iyo karaamada iyo ciziga cidnana marti hawa noqonina cod dheer ha lagaga hor yimaado faragelinta shisheeye dalkeennana waa la haystaa sidii dib loogu xorayn lahaa gacmaha shisheeye looga bixin lahaa gacan Soomaaliyeed lagu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ha u guntadaan igu celi saacid waxaan ku mashquulsanaa yarkii cilada farsamahaysan caawinayay waxay ku doodayaan dadka Soomaaliyeed amase xukuumaddu waxa ay ku doodaysaa xiriirda fara badan waxay la leeyihiin baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu Dubai iyo Imaaraadka Carabta iyagaana wadanka duminaya anagu daacad baanu ka nahay marka seedo aragtaa soo lama odhan karo dhaliilahaas oo dhan shacabka ayaa iskale ilaan shacabka ayaa xukuumaddu ku tahay maxaa la odhan jiray xukuumadduna waa shacab shacabkuna waa xukuumad haddii aan la iskarabsana waxba lama qaban karaa ayay ku doodayaan mas-uuliyiintu arrinta anigu fikir ka duwan baan aaminsanahay shacabku Soomaaliyeed waa run sababta hadday shacabku shacab nool oo damiirkoodu shaqeynayo oo ka horumarinaya shaqsiga reerkooda ay ka dhex fiirinayaan xilka ay kaga duwanaan lahaayeen inay rabaan shacab qarankooda difaacanayo oo walaalkiina ahaada shaqsiga khaldan intay mudaharaadaan oo kacdoon sameeyaan naga hordhaqaaq dhahaya hadduu jiro maanta kanba ma taagneed faragelintan faraha badan iyo dhaqaalahan ay siyaasiyiintu urursanay dalka say doonaan ka yeelayaan ma dhacdeen horta shacabku qayb buu ka yahay inuu Soomaaliya degi weydo because shacabka waa siyaasi baa ku adeeganaya nin walba shacab kasta wuxuu xiran yahay siyaasi reerkooda taasna halkaa igu yara qabo axmed awke waxa uu ku dooday axmed heegan in shacabku ay yihiin dad aan hufnayn oo ay dowladdu saxsan tahay adigu maxaad ku difaacaysaa taa anigu waan ka soo horjeedaa ummadda Soomaaliyeed runtii waa dad aad u wanaagsan runtiina waxaan filayaa haddii aad maxaan ku dhahaa aad damiirkooda iyo aad rabtid inaad ka dhahatid waxyaabo fara badan oo ay ka diideen baa jirta xaqiiqadii markii taageerada weyn ay siiyeen dunuubta iyo khaldaadka waaweyn ee gaaleen dadka Soomaaliyeed si cad uga soo horjeedsadeen
لكن قف جعلايستي هي قبيالات هو أي كل أقمان شعبك الصوماليات أو حضرك يسادت فربضان الصومالية أو قف عن وطني هاي كنت هاجر يا أسكو قبيل بانناي مركا دليش أسميت لديني كرامة وأمد صايف بحسن شعبك الصوماليات ناي حان كويهين دليش أحمد شاقنا تاسا ياكي كوة حقيقة أنا مكان فكر كي عن عبرو ضد كسوماليات أنت ونعكسن أيام بدن أنت ونعكسن أيام بدن ويجري كريان إن على قطاع إن قبيلة ديستيالة أنت ضد كهر مرنا يست هم في لبعض تضع هو يستا وحيث هاي إلى هاي مدن الحكومة تحامي إن هجان حمو يبان كده هاد ضد يبان كده ضد هذا انكشفيني إن هم تينا maalin maalmaha kamid ah insha Allah ilaahay waxa ka rajaynaya dadka Soomaaliyeed in arintaas taasi ku aan ugu baraarwaan ay iska hor dhaqaajiyaan dadka danaha shisheeye ka oo adeegaya tagan baasaboorada wadamada shisheeye haysta ee wadanka inay ka ganacsadaan oo ku ganacsadaan biyo dadka iyo dhulka ee naba inay dhinac u soo jeesadaan oo ay gacmaha isqabsadaan baa ilaahay uga rajaynaya dadka Soomaaliyeed runtii waa dad aad u wanaagsan dad gobolnimada iyo sharafta iyo nimada umada Soomaaliyeed jecel laakiin dad aad qaatayaal ayaa ilaahay ku imtixaamay oo hoggaan uga dhigay ilaahay waxa kala jeenaya dadkan aad qaatayaasha ku soo ahmed fikirkaaga dhameys ku soo aniga waan dhameys xasadow kulli aniga fikir ahaanteeda waa halkayga baan ka sii wadanayaa marka shacabka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay inay maanta shacab iyo dowlad iyo baarlamaan wada socdaan wax badbaadin kara shacabku waa inay u istaagaan markuu shakhsi khaldama ama u dhaqaale soo qaato ama interestigiisa u leexday ay arkaan inay dhihi karaan noob naga hor dhaqaaq haddaadan mas-uuliyaddii qaranku ku dhiibtay aan si daacad u gudan karin taa intaa markan kaga gudbo maanta dowladda Soomaaliya eed uma wada saarna eed waxay saaran tahay xukuumadda uu baray ministerku hoggaaminayo oo heshiiskii inay soo siixday u muuqato maanta inay Amison iyo ciidamo xaruntii sharci dejinta ee hay'adda ugu sarreysa dalka ahayd ay ku wareejiyeen xoogna ay ku haystaan ay askarbi ku haystaan oo muuqato waxaan ku baaqaynaa inay shaqada guddiga shaqada sharci dejintana ay u madax banaayaan waddankana haddayna maamuli karin si hufan ayna ku maamuli karin iskaga tagaan inta waxaan ku darayaa madaxweynaha baarlamaanka baarlamaanku waxa ay xukuumadu ku doodeysaa amase warar xogogaal ay sheegayaan baarlamaanka ayaa waxa uu dalbaday Amison halkii uu hadii uu cabasho wato uu ka dalban lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo ugu yaraan dadka u jira taasina waxa ay muujinaysaa awoodda baarlamaanka uu isticmaalayo isaga oo weliba ku gacan saaraya guddiga amase golaha sare ee fulinta ee xukuumadda uu horkacaya khayre marka baarlamaanku ma waxbay toosinayaan mise waxbay duminayaan maadaama oo ay ciidamo shisheeye markasta dalbanayaan oo iyagu ay askartan u yeedheen hadday noqoto Amison iyo hadday noqoto maxaa loo jiray kuwo kalaba iyana iyagu askar u yeedhanayaan oo iyagu awood doonayaan in ay kursiga ku joogaan hoggaanka baarlamaanka miyaanay ahayn in iyagu wax qasayaan wax yar halka aan ka dhexgalo asadow arrin yar oo ka baxsan arrintan baan rabaa inaan dhaho maxamed khadar saaxiibkay qudur baan arkaa waa nin siyaasadda u dhundulela waa nin maxay ahayday arrimahan wax ka iftiimin kara doodana ka qayb qaadan kara qudurow fadlan haddaad waqti haysood ka qayb qaadan karta waan ku soo infayd garaynayaa si bareefada messengerka igala hadal guest linkigan ku soo dirayaa kadib waad nagala soo qayb qaadan kartaa waa hadduu imaqlayo maxamed khadar intaa markaan ka gudbo igu celi su-aashii adoo raali aasad tahay baarlamaanka Soomaaliya waxay isticmaalayaan awood waxay u yeedheen maxaa la oran jiray Amison bay u yeedheen iyo ciidamo shisheeye iyagoo awooda inay u yeedhaan ciidamo Soomaaliyeed oo 10 talaabo in ka yar u jirta xukuumadu waxa ay ku doodaysaa hoggaanka ugu sarreeya baarlamaanka ee uu ka yahay jawaari waxa ay doonayaan awood ciidan oo waliba ciidan shisheeye inay ku fadhiyaan kursiga markaas soo lama oran kara baarlamaanka ayaa qaska iyo qaybinta iyo qalalaasaha Soomaaliya qayb ka niyahow waxaa jira dad arrimo barabagandaha sameynaya waxaa la soconaa aynu inagu ognahay arrintii qalbi dhagax markii la dhiibay ee social media iyo saxaafadda Soomaalida ee TV-yada ka gadisanay meelaha baraha bulshada la isticmaalayo ay gariirtay in shakhsiyaad la adeegsaday oo xukuumadu adeegsatay sida maxay ahayday
دك وزارة ده هو شقيه وكلين الجيران مركها إن أرنتن لقولي يا هاي برلمان برلمان هذه سدي وحبك ما برايم منستر كان سو أمري برايم منستر كان كياني برايم منستر كان كدم بي قدوميها وحا عدينا يا شركة كرائد وقبطي وكعلا علي برنانك أود وكو كان عيدا كو كان صديها دوها يمونا صحافة كعلا علينا مركا وحا عد فرقلين تقوب بضان إيا وحن عيدا ما أنت ماشا هيستينو برايم منستر كدم بي تاسنوا وار كتل كدانا وحان لا هي قرنك يا خير قرنك يا مهم صد hadduunan uu la soo baxay een wajigi dabta haye NGO-da iyo ganacsigi Sam Oil Gas waa inuu dadka ka hor dhaqaaqaa qarankana la badbaadiyo anuu inta san kaga baxay aad baad u mahadsantahay mudane Ahmed xog ogaal baad u tahay arrimaha Soomaaliya Ahmed Awke dhawaan baad ka timid waxa la sheegayaa ama sawirki ugu dambeeyay ee daqiiqada ka hor la helayo ay ku xaqiijinayaan ee aan warbaahinta wali loo soo bandhigin waxay sheegayaan xasan ali khayre iyo maxamed abdullahi farmaajo waxa ay xiriirada dhow la sameeyeen golaha baarlamaanka iyaga oo difaacaya jawaari laakiin jawaari waxa uu qald fahmay ee difaacida prime ministerka iyo madaxweynaha waxaanu isku dayay inuu awood ku jooga meesha isaga oo gacan ka helaya imaaraadka carabta iyo wadamada lidiga ba jiritaanka Soomaaliya dalilahaasi miyaanay ahayn mid qarajab ku ah qadiyada qaranka Soomaaliya asadu arintaasi runtii waa arin qadarkutaan oo aan raal lahayn xaqiiqada markaad fiirisid barnaamijkan mooshinkan xukuumadda wasiirada ka tirsan baa horgooda haya xukuumadda wasiirada kamid ah amir yahay oo gudooda haya xildhibaano lagu yaqaano inay xukuumadda khiyaano qaran ay difaacaan oo horgoodaan baa barnaamijkan wada way cadahay in runtii farmaajo iyo khayre dadka qaarkii waxay ku doodaan in salaano kareeto qalbi dhagax markii loo diibay Ethiopia dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay ku difaacaan oo dhahan in farmaajo waxba kama uusan ogeyn iyo madaxda qaranku waxba kama ogeyn laakiin dad baa ku hoosdiisay ra'iisul wasaarad dawladda federaalka iyo rakoosii oo ka mid yahay tanii nabad sugida hagno caas aba barnaamijka qalbiga wax loogu diibahay ka dambeeya barnaamijkaas waa xalayaa dadka Soomaaliyeed ha iska ilmoobaan beentan iyo kutrukuteenta lagu jaagureynayo xukuumadu waa ilka abeeso hoosta ka xiriiran way wada socdaan jawaab nikil dijiray farmaajo iyo nikil dijiray Xasan Cali Khayre hal barnaamij oo ayagu ku mideysan yihiin oo in laga ganacsado dhiigga iyo ciidda dadka Soomaaliyeed oo la gado ayay ku mideysan yihiin taasina daah cidna kama saara horey bay dad aad ogtihiin inay saraakiil wadankan u soo dhaawacay dhiiggooda u soo shubay u soo dagaalamay oo naftoodii iyo maalkoodii iyo waqtigooda ugu horeeyay wadamashay lagu rajay dekedihii iyo dhulkii Soomaaliyeed bay xukuumadda khayaano qaran ee ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xasan Cali Khayre oo hadda wax ka og yahay tanada barbaro haddii ay suurtagal tahay dadka qaarkii hadda maanta waxaan arkay dad ku doodaya Soomaaliyeed oo dhahmaya madaxweynuhu arrintan la kuma lahayn waxna kama oga Xasan Cali Khayre kaligiis bay ku egtahay hadday xitaa taasi jirto muxuu uga hadlayaa ilaa hadda iyo munaahada diibistii iyo gafkii iyo gacandhaafkii lagu sameeyay qalbiga ilaa xilligaas kama uusan hadlin ilaa ma haddii laga soo tagi waayo su'aal maal jawaabu aad u dhiirsanayd oo uu BBC ka jeediyay oo yidhi arrintii baarlamaanka go'aanka ka gaadheen ba ayaa arrinta ugu sarreysa go'aanka ma dhameystay wakaas waxaan leeyahay arrintani waa cadahay xukuumadda ayaa ka dambeysay xukuumaddana waxay difaacaysaa barnaamijka lagu iibiyey dekedda barbara ee lagu wareejiyey DP World iyo Imaaraadka iyo Ethiopia shirki laga siiyey waxaasoo dhan bay ka dambeeyaan haddii ayna taasi jirin dawladda maxaan ku dhahay federaalku marna maxaan ku dhahay ma waxay leedahay ku soo horjeedaa Imaaraadka marna waxay leedahay xiriir diblomaasi buu ra'iisul wasaaruhu u tagay markii heshiisku ka dhacay haddii ay talaabo wanaagsan oo shaqo ay ku qaban waxay u qaadan lahaa okay maxay ugu hortagtay
barnaamijka ay golaha shacabka ay ku badbaadinayeen dhulka iyo dadka soomaaliyeed runtii taasi jahwareerin baan arkaa dadka soomaaliyeedna inay runta ku baraarugaan oo waddankooda intay difaacdaan ay u midoobaan arrinta oo jawaari waa laga daran yahay dadkii iyo dalka soomaaliyeed baa gacanta ka baxay sidii dadkii iyo dadka soomaaliyeed gacanta loogu soo celin lahaa ee ummadda soomaaliyeed usoo ceshan lahaa waa inay dib siday wax horaysan lahaa waddankooda ay ku talagalaan xaqiiqadii asadow intaas waxaan rabaa inaan barnaamijka su-aasha wax ka baxsan aan ku darsado anigu hadda waxaan ka imid xaladii lasoo dhaafay waxaan ka imid magaalada muqdisho magaalada muqdisho horey wada su-aashii horeeta ee faragelinta ahayd baan oga hadlay xaafad kasta way xidhan tahay dadka soomaaliyeed waa la ciqaabay haddii guddoomiyadda maxaafadiisa uu qada doonanhayo waddooyinka magaalada ee waaweyn o dhan waa la xidhan yahay haddii golo baarlamaan maalinta u shirayo maanta waddooyinka magaalada muqdisho dhan way xirmaysaa maxaan ku dhahay waxaad arkaysaa hooyo soomaaliyeed oo adeeg ka culus wadata oo gaari ay ku socoto weyda oo gaadiidkii laga xidhay oo lugaynaysa dadka ku jira mudane xukuumaddu iyo laamaha ammaanka ee xukuumadda soomaaliya waxa ay ku doodeen xiritaanka waddooyinka waxaa ku jira ammaanka dadka waxaanu u danaynaynaa dadka mar aanu waddooyin furnayna waxaa dhacmay qaraxyo halaaga oo dad fara badan ku dhinteen ayay ku doodaysaa xukuumaddu waana wax logical oo la qaadan karo haddii ay badbaadada dadka u xidheen maxaa loodhan jiray arrimo ammaan awgeed waayo waxaynu ognahay qaraxyo soobo oo kale waddooyin laga qaaday jidgooyadii inuu sababay in ay dad badan ku dhinteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu welcome khadar soo dhawow waa caweyska heegan iyo caawa oo aad si leefa u fadhido isla markaana aad doodan kaga qayb galayso ee aynu ku odoraseyno arrimaha soomaaliya waan ku mahadcelinayaan fara badan soo dhawow aqoonyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin runtii waa show xiiso badan waan ku salaamaya khalar soo dhow aad baan ku salaamaya salaamullah mudane salaamullah dooda waan la socday dooda waan la socday waa idin dhegeysanayaa insha allah waan ka qayb qaadanayaa okay halkaas ayaynu ka sii amba qaadaynaa mudane waxaan u jeedaa axmed cawkow waxa aynu ku dhex jirnay su-aashii odhanaysay dalka iyo dadka soomaaliyeed waxaa doonaya in ay dib u ridaan waa xubno baarlamaanka ka mida maxaa loodhan jiray aqalka sare hoggaanka ugu sarreeya baarlamaanka oo xidho dhow oo weliba qarsoodi allale imaaraadka carabta laakiin qiil ma noqonayso kursigaa laga qaadayaa oo amison baa dalbanayaa xaqiiqada dhabtina waxay tahay in uu jawaari dalbaday amison isaga oo ku doodaya in kursigiisa la badbaadiyo marka dadka qaar ba waxay ku doodayaan kursi jacayl ayaa ka hadalsiinaysa oo ka calacalsiinaysa jawaari daljacayl kama hadlinayo eedeymahaas miyaanahayn qaar jira oo la taaban karo asadow dib baan kugu celinayaa maxaa ka dambeeya mooshinka laga keenahayo iyo xilka qaadista jawaari maxaa lagu keenay maxaa maanta kusoo beegay markii go-aan uu gaaray labada gole ee sharci dejinta markay go-aan gaareen maxaa kusoo aadiyey waxaa kusoo aadiyey waxaa laga dhex arkay sawirka jawaari oo u muuqda mid xiriir dhow la leh imaaraadka carabta aan kasii gudbo jawaabta saxdina waxay tahay in uu jawaari u dhuun daloolo dhinaca carabta welibana uu xiriir dhow la leeyahay cabdisalaam cabdishakuur iyo maxaa loodhan jiray nimanka imaaraadka sida tooska ula shaqeeya ayaa keenay in mooshinka la keeno mooshinka xaqiiqada markii laga hadlahayo arrintani waxay la xidhiidhaa asadow dadka soomaaliyeed inaan kaa wareerina maaha wax aan jirin oon meesha olina inaan maanta dhan aan u sheegna maaha arrintani mooshinka xilka qaadista guddoonka baarlamaanka jawaari waxa uu eeday ka dambeeyaayey waa go-aankii ay gaareen labada gole golaha sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka kaasi oo ahaa inay db wall waddanka laga bixi ka baxdo maxaan ku dhahaa lana laalay heshiiskii maxaan ku dhahaa faragelinta lagu samaynayay madax banaanida dhulka soomaaliyeed lagu maxaan ku dhahaa sheerka lagaga siiyey ethoobiya iyo imaaraadka arrintaasaa ka dambeysay waxa ciidamada keensadayna ciidamadan amazon iyo ciidamadii hore la keenay labadaba waxa keensadayna waa xukuumadda ninka la jiray xasan cali khayre waxa lagu difaacahayana waa go-aan waxa weeyaan go-aankii maxaan ku dhahay heshiiskii d b wall waddanka barbare lagu wareejiyey aad baad umaadsantahay soo dhawo maxamed khadar sideed u aragtaa
baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya ee khilaafaadka u dhexeeya oo lagu eedeynayo baarlamaanka inuu xiriir la leeyahay Imaaraadka Carabiga. Anu horta waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo horta yaa ishaya cidda ishaysa waayo maxaa se la isku hayaa haddii aan middaa ku bilaabo horta meeshan waxaa ishaya dad Soomaaliya ma aha, waxaa ishaya waa dhowr dowladood oo dana gooni a kaleh Soomaaliya kaleh. Maxamed Badar, hadalkiisa aniga ma maqla, maa garanayo inaad inku maqlan. Xaggayga anu waan maqlaa, Axmedna waa maqlaa, aadna waad maqli doontaa insha allah, ka soco. Okay. Anu kulley waxaan u arkaa horta waxa ishaya maaha Jawaahiri iyo Jawaahir, I don't know his name, sida loo pronounce garayo, iyo Khayre iyo Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa sida riiliga isku hayo waxa weeyaan waa 12 dowladood oo dana gaar ah kale Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya danaha kale, mandaqadan geeska Afrika ku taalla ee Soomaaliya waa mandaqad xasaasi ah oo mar walba dalalka caalamka ku dagaalamaya geopoliticska iyo resource ku dagaalamaya ay isku qabsadaan. Dowladaha qaarkood marka hore waa si cad bay u yimaadeen meesha, ha u bataan dowladahan carabta oo dowlado kale oo reer galbeed ah ay gadaasha ay ka wadaan. Ma lay maqlaa? Si fiican baa lagu maqlaa. Okay, thank you. Hawi maqlayaaba u malaynaya isagana. May uu baxay uu soo noqonayaa stor saaf. Marka dowladahan carabeed iyo dowlado kale oo reer galbeed ah iyo dowlado eeshiyaan ah iyo dowladahan mandaqada ku yaalla ee dariska ah, dowladahaas weeye waxa interestiga isku haya Soomaaliya isku haya baarlamaankan iyo guddiga fulinta iyo gola aqalka sare iyo madaxweynaha iyo prime ministerkana, qolo walba waxay fulinaysaa danahii dowladahaas ayay fulinaysaa. Anigu waxaan qabaa aragti ah cid maanta few individuals, shakhsiyaad yaryar mooyaane oo yar mooyaane dad daacadka ah arrintan Soomaaliya maaha. Jawaahiri laftigiisu daacad maaha, Khayre laftigiisu daacad maaha, Farmaajo laftigiisu daacad maaha. Waxa weyaan qolo walba waxay rabtaa qolo kaleeta inay ay sheer ku noqoto oo ay danaheeda interestigeeda ay fuliso. Arrintan marka aan u imaado horta waa sawirka guud ee meesha aan sidaan u arko waa sidaas. Haddii aan u imaado qodobka labaad ee ah baarlamaanka iyo Jawaahiri iyo Khayre, waxa weeyaan ninkii la yiraahdo Khayre iyo ninkii la yiraahdo Jawaahiri waxa isku hayaan waxa weeyaan waa aragtida dowladaha ay ka kula safan yihiin bay isku hayaan. Nin protection garaynaya danaha Soomaaliya ama resourcega Soomaaliya ilaalinaya maaha. Waxa weeyaan Khayre aragti buu wataa, Jawaahirina aragti buu wataa. Aragtida uu Khayre wato waa aragti uu la qabo madaxweynuhu Soomaaliya uu la qabo. Waxa weeyaan bloggers waa dowladda Ethiopia, waa dowladda Imaaraadka Carabta, waa Sacuudi Carabiya, waa dowladahaas safkaas ah Maraykanka, mataqaanaa ii sheeg Somaliland, Israel, groupkaas waa one saf bay wada jiraan. Okay, Maxamed, hal su'aala baan halkaa kaa weydiinayaa. Hal su'aala, shacabka Soomaaliyeed dhaliil fara badan ayay leeyihiin bay dad badan ku doodayaan. Maxaa yeelay toddobaadadii ugu dambeysay waxa ay ka qaylinayaan oo kaliya DP Wall iyo dekedda Berbera, laakiin mar kaliya kama aysan hadlin dekedda Boosaaso ayay shacab badan ku doodayaan. Soo dhaliil jirta oo la taaban kara taa lafteedu maaha. Waanu soo socdaa marka sawirka guud baan rabaa marka hore inaan qeexo. Gruubka kale waa gruub baarlamaanka kamid ah, gruub mataqaanaa isha xubnaha kamid ah, mataqaanaa wasiirada qaarkood kamid ah. Gruubkaasina waa gruub ay leergareynayaan dowladda Turkiga iyo dowlado kaleeto ay leergareynayaan oo aragtidan ka duwan bay iyaguna aaminsan yihiin. Marka labadan horta gruub ee faction ee islaynaya ee competitionka ku jira waa labada gruub. Dadkii Soomaaliyeedna ma aha dad marka haddii aan u imaado dhaliisha Soomaalida, dadkii Soomaaliyeed horta Soomaalida waxaa ku yar xogwaalnimada ku yar waa kow, laba waxaa Soomaalida u warrama ninkii reerkooda u warrama. Dadka Soomaalida, shacabka Soomaalidu ma aha shacab independent ah, ma aha oo si madax bannaan wax u qeexa ama wax u falanqeeya ma aha. Haddii dadka Soomaalida aad wax u sheegto waxay ku leeyihiin horta yaa qabiilkaaga soo ogaanayaan, qabiilkaaga markii soo ogaadana waxay ku leeyihiin haa hebel baad ku kacsantaha. Marka waxa weeyaan
قبيل تطفي سوماليا مركا ليشو وحي كلهين وين وحويان خرطة خير الدنتياب وضع فرماتش الدنتياب وضع ننكي اللي يراه دو إيشي كواهيري الدنتياب وضع فرماتش سوماليا محي وضع وحاسوغا ويسكي وضع نرتنتا نوال بو حورة ما ننكي تشفيدي سئي ريكي ساعد سيدا أي وحو أركو إنو كرع الشرق يا خير حدي حتى سوماليا ويبيني إنو كرع وديار وياه dibaatada ugu badan ee meesha jirta waa meedhaas midan labaad ee aad igu timid ee su'aasha aad weydiisay ah boosaaso and that's the truth waa wax jira weeyaan and the kid boosaaso and you the kid berbera there is no difference u dhaxay ma jirto laba heshiis weeyaan laakiin hal difference baa u dhaxay halka difference u dhaxay waxa weeyaan anuu sida aanu arko waxa weeyaan the kid boosaaso heshiis ka dib world ay galayso maamulka boosaaso qayb ku yahay maamulka dowladda federaalka ana qayb ku yahay aan de kidan ma taqaanaa ii sheeg berberana aan qolyahan dowladda federaalka iyo farmaajo iyo khayriyo waxa weeyaan aan dadka waxay u tusayaan in aysan arintan waxba aysan ku ogeyn laakiin xaqiiqda waxa arintan ay soo hoos waxa ugu ogeyn reality waxa su'aal ahaan waxaan rabaa inaan sheego hal arrin aan maanki madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu heshiiska imaaraadka ku saxiixay habeenimadeedii diyaarad $2 million ku kacay surprise-keeda ayaa khayra la soo saaray waxa la keenay Muqdisho diyaarada la keenay baarlamaankii xubnaha kamid ah iyo isagii iyo ragyoodii dhan ba saaraa ee subaxdii markuu wado tagayna marka anaga waxa weeye fiiree waxa weeye inaan anagu reflective noqono oo wax waxayno oo aynu maskaxdeena ka shaqeyshino way khayra oo maalinkii halkii uu joogay subaxdii ku xigtay heshiiska la soo galay okay khayra markuu yimid magaalada muqdisho wuxuu qabtay shir xaafadeed oo qabtay wuxuu yiri arintaas anagu raali kama nihin laakiin kambanigii wadanka maal gashanaya waan soo dhaweynaynaa kelmadda dambe ee kambanigii wadanka soo gashanaya waan soo dhaweynaynaa waxa weeyaan macnaheeda waxba ku ogyahay wey imaaraadku waxba ku ogyahay beritoole marka waxana wuxuu ahaa stage 1 buu ahaa wuxuu ahaa heshiiska sidan lagu fiiriyo haddii uu sidan heshiiska ku socdo waa okay haduu ku socon waayo markaas well modification baa lagu sameynayaa heshiiska Soomaaliland iyo berbera iyo imaaraadku waa heshiiskii dib ugu laabanayaan dowladda federaalka ana qayb ka soo galaysaa and interesting waxyaabaha la yaab kale waxaa Ethiopia waxay heshay 19% ayaa heshay dekada ayaa heshay and ma jirto mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo 19-kii Ethiopia ka hadlay ma arkays and khayra kama hadlin farmaajana kama hadlin لكن محمد خضر وحو حضر كشاقي برايم منيستر حسن على خير عيد كستا او محالو رنشري قايب كولا عمالو كولا قادة شادا هذا الكسبة مقلعي ما قرانا يعلا ده حقا يكالي ناي تاني قال قادة شادا قادة شادا نولك الصوماليات عيد كستا او قادة نيسا انا قراليك بنين هدي إتوبية تاي ايا هدي إمارات كتاي sidaasi ayuu codheer ku sheegay xukuumadda Soomaaliya oo hoggaamiyo Xasan Cali Khayre laakiin eedeymaha ugu waaweyn waxa ay dhabarka u saareen ogolaanshiye ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed iyo walibana xubno xil dibaanaha oo xiriir dhow la leh ee golaha baarlamaanka oo sheegay inay meel qashan horta aanu asad hadalkiisa xaq kama maqlay ah usu waxa Ahmed Heegan may maqlaysaa aniga waan ku maqlaa si fiican baan idin maqlaa adiga ayuu kaba aniga aan waan ku maqlaa Cabdi Khadar Qudur waan ku maqlaa Cabdi Qudur laakiin qolyahan kale taa codkooda ma maqlo okay baxo soo laabo marka hal mar intaad baxdo soo laabo anagu waan is maqlaa saddexdaad heegan aan adiga ma maqlaa heegan si fiican ku maqlaa adigu baxo soo laabo marka Ahmed adigu bax soo laabo Ahmed aan ku soo laabo ha okay Maxamed Khadar marka waxa ay leeyihiin oo ay ku doodayaan ilaa imika golaha fulinta ee xukuumadu waxa ay si toos ah ugu doodayaan xiriir dhow oo ay ganacsatadu la sameysay imaaraadka carabta iyo maxaa loo oran jiray golaha baarlamaanka ayaa fududeynaya qaadashada dhulka Soomaaliyeed eedeymahaasi oo ay waliba leeyihiin itus oo itaabsi ayaanu doonaynaa inaanu saxaafadda iyo bulshada caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hordhigi doonaa marka ma la oran karaa shacabka Soomaaliyeed ayaa xukuumadii lugaha haya xukuumadina waxa ay ka shaqeyn kari leedahay baarlamaankii la doonayay inay garab istaagaan okay waxa la yiri Soomaalidu waxay tirahdaa jin ninkii keena ayaa bixiya
dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan waxaa keenay xukuumadda khayre ayaa keentay. Waxaa keenay khayre ayaa keenay wareerkan iyo jahawareerkan iyo siyaasadan maanta waddan ka jirto oo dhanba iyaga sabab u ah. Arrinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo uu sheegay uu leeyahay qayb ka mid a baarlamaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxa weeyaan horta meeshan waxa ugu weyn ee kale ee socda waxa weeyaan bulshadu marka colaad ay meel ka taagan tahay colaadu waxay saamaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay saamaysaa, ganacsigay saamaysaa, wax walbay saamaysaa. Waxaad ogaataa ganacsatadanu interestigooda ilaashanayaan, darahooda ilaashanayaan. Prime Ministerku ra-iisul wasaaruhuna ganacsatadan uu sheegayo oo ka eed sheeganayo laba bilood ka hor buu la shiray oo shir la qaatay. Waxa weeyaan isaga laftigiisu waa ganacsada weeye. Marka waxa weeyaan ganacsatadu waa manipoli. Niman waxay rabaan inay manipoli dalka ku qabsadaan ganacsigooda, nimanna waxay rabaan in wixii diversified laga dhigo oo mataqaanaa dadkii oo dhan ay u dhexeeyaan. Marka waxa weeyaan dagaalkan Soomaaliya iyo jahawareerkan Soomaaliya ka jira, haddii aan si dhib yar aan kusoo koobo, waa mid ganacsi, waa mid geopolitics, waa mid military intervention oo military, waa mid halis gelinaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan been baa loo sheegay. Madaxa Soomaaliya waa madax aad af mishaaro ah oo runtii af Soomaaliga iyo dadka sida loo seexiyo aad bay ugu takhasuseen. Waxa weeyaan hadalkooda iyo qowlkooduna isma laha. Waxa weeyaan khayre iyo farmaajo kalsoonida shacabku ay u qabeen waad ogeydeen, heerka ay dhannayd waad ogeydeen. Waxa weeyaan heerkan waxa gaarsiiyeena meeshan keenayna waxa weeyaan waa dhaqankii iyagu ay ku dhaqmeen iyo sida ay u dhaqmeeyeen weeyaan. Hadda ka hor anugu waan sheegay, waxaan idhi maanta maalin aan ahayn hadda xaaladu sida ay maanta taagantahay way kasii xumaanaysaa. Nimankani sida ay u dhaqmayaan haddii ay wax ka bedeli waayaan oo xaqiiqa ah, waxaana idin tusi doonaa khayre iyo farmaajo oo magaalada Muqdisho lagu kala hayo. Waxaan idin tusi doonaa labadooda oo mooshin iska keenaya. Waxaan idin tusi doonaa iyadoo iswada haysta. Sababtu tahay dadkani ideolojiyada keliya ay ka midaysan yihiin waa boob. Fikradda keliya ay isugu midaysan yihiin waxa weyaan waa in hantida qaranka la boobo, in dhulka la boobo, in dadka la boobo, in taas keliya ay ka siman yihiin. Ma jirto aragti siyaasadeed oo kale oo ka weyn oo nimankan ay ka midaysan yihiin malaha. Dhibkuna sidaas u soconaya. Okay, aad baad u mahadsantahay mudane Xawke, ma maqlaysaa? Si fiican ma ku maqlaya hadda. Okay, maxaa kooskareeyey sababta shacabka Soomaaliyeed ay uga hadli waayaan dekedaha kale ee ay berbera ee boosaaso ka mid tahay ee dowladda Imaaraat Carab ay qabsatay? Had iyo jeer uga hadlayaan dekeda berbera oo keliya, miyaanay ahayn dhalin shacabka Soomaaliyeed leeyihiin oo ay xukuumaddu erka saliim tahay? Iga raali noqo, iga raali noqo wax yar. Okay, qodobkaas waa ka booday. Haddaan dib kusoo xasuustay, waxa weyaan arrinta boosaaso iyo arrinta berbera ayaan rabaa inaan isbarbardhigo. Kow, arrinta berbera waxa weyaan berbera Soomaaliland waxay sheegaysaa in ay Soomaaliya ka madax bannaan tahay oo jamhuuriyad gooni ay tahay, constitution leh, dastuur leh, maamul leh, 22 soo jiray, baarlamaan leh, system leh weeyaan. Si dowlad cad oo dowladnimo oo ayay mataqaanaa ay heshiiskan ku galeen. Boosaaso ma aysan iyagu sheegan baarlamaan gooni ah malaha, malaha mataqaanaa maamul gooni oo dowladeed oo dhahaya Soomaaliya waa ka madax bannaanahay ma aha. Marka anigu waxaan qabaa aragtida keenaysa in labadan arrimood si laba kala fasir oo waaweyn loo kala qaato horta waa mid xagga structureka systemka labada meelood ka kala jira ay tahay. Midda labaad ee kaleetana waxa weeyaan arrintan boosaaso dekedeeda ee dowladda sheegay oo 19% iyo 20% ka qaadanaysa ma jirto ilaa iyo haddana ma aan hayno, ma garanayo heshiisku marka uu dhici doono iyo sida uu yahay. Arrinta hadda ugu daran ee khilaafka weyn sii keenaysa waxa weeyaan Ethiopia 40% ayay qaadanaysaa, 19 xataa ma aha, dadku waa laga qarinayaa, waa inaad saa la socotaan. Waxa weeyaan 19 waxay ka qaadatay Imaaraadka, waxa weeyaan 51 ee ay Imaaraadku haystaan waxay ku leedahay 11 bay ku leedahay, laakiin lama shaacinayn, lama sheegin, ma garatay, lama sheegin. Marka waxaa la yidhi haddii la sheego oo la yidhaahdo Ethiopia intaasoo dhan bay leedahay, arrintu xasaasiyadeeda aad u sii kacaysa baa la yidhi. Anigu marka waxaan qabaa
aan taas in laftigeedu waa arinteeda arin weyn oo kaleeto ayay ka keentay. Marka labadaas sababood ayaa keenaya inaan dekedda boosaase aad loogu sii fiirinin, laakiin loo fiiriyo dekedda berbera loo fiiriyo iyo siyaasiyiinta mataqaanaa ii sheeg Somaliland oo reactionno badan ka bixiyey oo iyo shacabkii odadii shacab oo reactionno ka bixiyey. Anugu ma qabo xataa aragti ahaan waxaan qabaa berbere haddii dekeddeeda loo dhisay oo investment loo sameynayo waa faa'iido dadka Soomaaliyeed usoo kordhaysa, wax dhibaata ah ma qabo. Laakiin waa inuu noqdo wax property qaanuuniyan sharciyan ku dhisan, taasaan anugu aaminsanahay anugu. Laakiin in la dhaho heshiis ma geli kartaan, waxba ma samayn kartaan, waxba ma samayn kartaan, berberena ay boosaaso heshiis gaso, Kismaayo ay heshiis gaso, maamuladii kale oo dhan ay dowlado shisheeye heshiis la galaan, waa cadaalad darro. ciidamadii dowladda Itoobiya meel walba way joogtaa, xamar way ka talisaa, fiilo Soomaaliya xataa wax xafiis bay ku dhex leedahay, farmaata iyo xiriir laleh, khayra xiriir laleh. Marka inuu dhaho inay dhahaan Itoobiya xiriir lama yeelan karto Soomaaliland, wax macnaa oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Waa cadaalad darro. Waa dadkani waxa weeyaan dee qolada xiriir la yeelato way la yeelan karaan, wax diidaya ma jirto. Anugu marka waxaan qabaa somehow dadka Soomaaliland ku nool in laga gardaran yahay realityga markaan u hadalo waa laga qaldan yahay. Aad umaadsantahay mudane Maxamed Khadar. Asxaabtayda sharafta badan si tooska hawada noogala socdo, waxaad naga daawanaysaan caweyska Heegan ee barnaamijkan waxaa si toosa idinku soo saaray mudane Axmed Heegan oo kamid a howlwadeenada caweyska Heegan, isla markaana isla waqti xaadirkan inoo fadhiya dhinaca farsamada aanay inoo suurto gasheen in aynu halkan isa soo fadhiisatan la-aantii oo inoogu howlan farsamada. Sidoo kale Axmed Cawke ayaa kamid a asxaabta hortiina fadhida ee aan fikradaha isweydaarsanayno. Su-aashii haddii aan usoo noqdo mudane Axmed, waan mar labaad ayaan kugu celinayaa haddii aad ilowday, haddii aad xasuusantahayna waad ku socon kartaa. Waan xasuusnahay. Horta marka u horeysa waxaan salaamayaa Qudur saaxiibka, aad baan kuu salaamayaa xilmi raasuukin dambeysay. Salaamullah, salaamullah. Waxaa jira ninka la dhihi jiray ninka la yihahda Asad. Horta Puntland iyo xagga qawaaniinta iyo sida nidaamyada maamulkoodu u dhisan yihiin isku mowqif ma ahan, isboorta isku mid maaha. Markii si guud loo qeexo, Soomaaliland waxay taagan tahay waddanka jamhuuriyadda Soomaaliya waan ka goonay, balse Puntland waa qayb ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliya. Nidaam ahaan bay uga mid tahay dowladda federaalka, go'aamadeeda iyo waxeedana way la wadaagtaa. Waxaa kaleeto oo meesha iyadana ku jira ma cado runtii dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysataa waxay tahay, waan ku raacsanahay saaxiibka Qudur, xogta waddanka siyaasadda iyo xaqaabka uu waddanka u socda xogta ay ka hayaan baa khayr. Xog la-aanta qayb ka ah in arrintan berbere iyo maxaan ku dhahay ay hadda kala duwanaato, waayo heshiiska qaabka uu yaalo iyo nuxurka heshiiska ee gashay Puntland ee boodaase loogu wareejiyey DP World dadka shacabka Soomaaliyeed waxba kama wada. Kanina waxay ka ogaadeen saxaafadda oo si been abuur ah loogu sheegay inay heshiis galeen maxaan ku dhahaa Somaliland iyo Itoobiya oo dhinac wadacadle dabcan iyo Imaaraadka oo shirkadeedu meesha u fadhiday. Runtii taas baa xasaasiyadda keentay, balse xaqiiqada dadka Soomaaliyeed ka qasan ba waxay tahay saaxiibkay Maxamed Qadar oo hore uga dhawaajiyey inay isku mid yihiin, inay labada heshiis ay isku mid yihiin. Go'aanka baarlamaankuna isku siib u taabanhayay. Dadka haddii aad la socoteen miidiyahana, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso ku lafteeda deegaanka u ah ayaa arrintaa difaacahay, walow iyada lafteeda kuwa berbera degan iyo kuwa hargeysa deganba ay kasoo horjeedeen heshiiska berbera lagu galay, in badanoo ka mid ay kasoo horjeedeen. Haddana waxa aadka aniga waxaa hadda su-aashaas dabcan soo kooba jawaabteeda, nuxurka heshiiskan oon caddayn iyo maxaan ku dhahaa labada maamul siday u dhisan yihiin ayaaoo kala duwan ba talka ugu weyn ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay uga dhawaaqeen keenaysay. Axmed Heegan, saad u aragtaa adigu su-aasha lafteeda? Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Khadar iyo Cawke iyo adiga waan salaamayaa, khiyaarta kale daawanaysana waan salaamayaa. Niyahow hadda wax kala duwanaansho oo fara badan oo jira saaxiibaday jira ma jiro.
أنا فكر هان وحان واركا وحن بطنبا إنو يهي هشيسيو غعان كرميسا أوي صوماليا آن داني اوغو چرين شعبك صوماليا دان تهدان أنو أذيغين مدح برناني دا صوماليا دان آن إنبو أذيغين أوي تهي اون وحش شاي يسكا واتو إتوبيا إيو إمارات إيو دلال نو عاسا لوغو أذيغيو وحان شعلان لها مادامون حالي أنو دول دا كوچري انتكوري سنو كوسي چري إنان صاحب باداي وقتيا انتا بدان سييو anigu aan tanka farsamada idin qaabil sanadan hoosha idin wado waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya shacabkeeda ba hurda ilaa oo shacab hurdada ka kacaan meel walba wax ka qaldan tahay inayadu madax la galaan Soomaaliya sidan u budanaystayaasha siyaasiyinta ugu daraysanayaan ugu daraysanayaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baan ugu baaqaya ragan hadda dalka ugu sareysta dan shacab ma wadaane waa in baarlamaanka hadda u muuqda kuwa baarlamaanka hore ka duwan waa inaynu taageernaa oo awoodeena iyo kacdoonkeena ku taageernaa baarlamaanka shaqadiisa inuu qabsado dalkana la badbaadiyo waan ka baxay aad baad u maasantahay su'aal baan waxaan jecelahay maxamed khadar uu ka dhawaajiyay inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo aniguna sida ay eelo muuqato amase dareenka shacabku sida uu sheegay aan ugu soo gudbiyo maxamed khadar waxaad sheegtay Ethiopia in ay qaadatay percentage 40 ah oo la qarinayo maxaa la oran jiray in shacabka loo soo bandhigo waxaanu laakiin ognahay sida caalamiga ama nidaamka caalamiga ay ku dhawaaqeen in ay Ethiopia leedahay 19 maxaa la oran jiray Somaliland ay leedahay 35 maxaa la oran jiray qolada kalena ay leedahay 20% Afrika 30% waxna caas ay leeyihiin laakiin Somaliland waxa ay ku doodaysaa waliba waxa fiicnaan lahayd in ay qaadato Ethiopia 35 sababtuna waxa ay sheegeen lacagta lagu dhisayo percentage weeyaan oo imika Soomaaliland markay 100% qaadatay waxay ka dhigan tahay inay 150 milyan ku maalgelisay dadka Berbera laakiin imika markay 100% ay inta qaadatay lacagtu way ka yaraanaysaa lacag yar baan ku maalgelinayna meesha waxa loo qaybsadayna waa maalgelin ma aha qaadasho ay shacabka Soomaaliland ku doodayaan eedeymaha noocaasi ah maxaad see kula muuqataa maxaad see faahfaahin ka bixin kartaa maadaama aad u fara badan maxaa la oran jiray bogga caalamiga aad ku soo qorto warar ku saabsan arrimaha oo aad aad u falanqeyso sawir noocay aad ka bixin kartaa percentage-kan iyo ujeedooyinka ka dambeysa horta inta aan u imanin percentage-ka aan u imanin waxaan rabaa horta inaan wax yar ka iftiimiyo ama aan ka sharaxo heshiiskan hadda socda iyo heshiisyada guud ahaanba dalka Soomaaliya ka socda xilliga ay soo bilowdeen ciddii soo darasay ciddii aragtidan keentay iyo waxaan oo dhan waxa keenay waxa weeyaan sanadkii markuu ahaa 2000 ilaa 1999-kii Ethiopia waxaa ka dhacday abaar aad u weyn ayaa ka dhacday xilligaas abaarta ay aad uga dhacday Ethiopia waxaa loo waayay meel loo soo mariyo populationka Ethiopia marka uu sii kordhayay oo tir ahaan uu sii kordhayay waxa jirta wax la dhaho national security-ga amniga qoomiga wax la dhaho amniga qoomiga marka ma aha oo ciidan kaliya ma aha laakiin waxa weeyaan amniga qoomiga hadda tusaale ahaan waxa laga qiimeynayaa dhanka dhaqaalaha dhanka shacabiga dhanka mowqifka shacabiga deegaanka environment iyo waxaas oo dhan baa laga qiimeynayaa marka waxa weeyaan Ethiopia waa landlocked waa dhul xiran weeyaan billions of dollars ay ku qaadatay United Nations ee qaramada midoobay iyo waxaas oo dhan ay ku qaadatay in ay meel wax loo soo mariyo aragtida marka waxaa soo hindisay rag reer galbeed ahaa oo raga la dhaho nimanka progressive-ka aragtida progressive-ka aaminsan iyo integration theory-ga aaminsan aragtida isdhexgalka shucuubaha aaminsan ay soo hindiseen in dekedaha Soomaaliya ay Ethiopia wax ku yeelato xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf uu yimid 2000 iyo meelahaas 5-6 ahayd waxaan umaleynayaa meel xasuusantihiin haweenaydii qaramada midoobay kalkaaliyaha u qaabilsanayd Mareykanka u qaabilsanayd arrimaha Afrika hadalka ay ka dhawaajisay oo ahaa macquul ma aha in 100 milyan ay deked la'aan noqoto 10 milyan ay leedahay xeebta adduunka ugu dheer ay leedahay 10 milyan ay leedahay aragtiyadaasi marka waa aragtiyo waxay ahaayeen isu soo taraya waa aragtiyo waxay ahaayeen mustaqbalka laga leeyahay
in Ethiopia ay qayb ku yeelato xeebaha dalka Soomaaliya ay ku yeelato. Aragtida noocan ah aragti taariikhi ayaa ahayd oo muddo badan soo jirtay oo ilaa xilligii Haile Selassie ilaa Minilik soo jirtay ahayd. Laakiin marba marka kale marxalad unbaa laga soo gudbayay. Laakiin aragtidan waxay ahayd aragti rasmi ah oo mutaqaana ee mar walba degan oo reer galbeedka iyo caalamka oo dhan ka degan. Ujeeddada laga ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan waa geopolitics weeyaan. Geopolitics waxa weeyaan Red Sea-ga badda cas ama Baabulmeedka meesha loo yaqaano Gate of Access-ka loo yaqaano. Waxa weeyaan Israa'il way ilaashanaysaa wadamada reer galbeedkuna trade-kooda ganacsigooda dhan ee adduunka ayaa mara. Marka waxa weeyaan waa in la helo dowlad reer galbeedku ay ammaan ku qabaan oo xeebahaas geeska Afrika mustaqbalka decision-keeda iyo aayaheeda wax ka ah. Dadku horta waa inuu sidaa u fahmo. Aragtidanu marka way soconaysaa weligeed wayna hirgelaysaa runtii anu sidaana u aaminsanahay Itoobiyana qayb way ka yeelan doontaa xeebaha Soomaaliya sababtoo ah saa ulahay wuxuu yahay anugu waxaan qabaa runtu dadka way ka naxisaa laakiin cadowdaba xataa ku biiraysaa inaad dadka runta u sheegto laakiin sababtoo aan ulahay way hirgelaysaa Itoobiyana xeebaha Soomaaliya wuxuu way ka yeelanaysaa waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya arrintan hirgelinaya. Okay. Awooda reer galbeedka ay hirgelinaysa. Mudane Ahmed. Go ahead, go ahead. Marka arintan taas ay hirgelinaysa. Marka intaas waa history-da guud iyo taariikhda guud. Hadii aan weymaado arintii su'aashi ahayd percentage-ka. Waxa weeyaan hadalkan Soomaaliland ka soo yeeray ah 135 inay yeelato. Wuxuu cadeyn u yahay hadalkii hore ee kugu jeediyay ee ahaa in Ethiopia ay 40% ku leedahay qaybtan laakiin inta kale ee Imaaraadka ay ka leedahay Imaaraadka oo haya waa asset wax la dhaho weeyaan property asset weey marka konton iyo kowan Imaaraadku uu leeyahay ayay Ethiopia qayb ka leedahay marka qaybtaas Imaaraadka ayaa wakiil uga ah Ethiopia heshiiskan hoose ee waraaqaha la saxay uu ku qoran yahay laakiin diblomaasi ahaan because of marka siyaasiyiintu ama heshiis la galayo caalami la galayo iyadoo la ilaalinayo sensitivity-ga arrintan xasaasiyadeeda iyadoo la ilaalinayo ayaa waxaa jirta wax la dhaho public information and private information khadar in yar aan ka dhex galo in yar xisaabta waxaad ku darsataa haddii Ethiopia 19% qaadato ama saamka Imaaraadka uu qaato 70% yaacno dhismaha lacagta la gelinayo ee dekedda ayaa lagu yaa la kala badsaday bay leeyeen qolada boqoreys ee qolada qaadato 20 waxay bixinaysaa dhismaha ku baxaya 120 bay leeyeen dhaqaalaha ee Ethiopiana waxay bixinaysaa maadaama dad badan leedahay oo dekedda loo baahan yahay in la maalgeliyo la dhiso 190 bay bixinaysaa bay leeyeen annaguna 100 intaas ayaan bixinaa bay leeyeen marka waxay leeyeen faa'iido waxay ugu jirtaa shacabka Soomaaliland inay tiro yar qaataan dawladaha kalena ay tiro badan qaataan iyagoo naga gargaaraya dhismaha dekedda saasay ku doodayaan shacabka reer Soomaaliland maxaa dhiftoona u dhaxeeya doodistooda iyo rabitaanka dhabta ee meesha ka jira shacabka Soomaaliland horta yaa u warrama aqoon intee la'eg bay u leeyihiin hantida la kala goosanayo iyo waxaan oo dhan daraasaad ma sameeyeen marka wax la sameynayo waa in research la sameeyo cilmi baaris la sameeyo oo la fiiriyo waxaan impact-ga saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha deegaanka caafimaadka waxaas oo dhan uu ku leeyahay shacabka Soomaaliland hal cillad oo weyn ayay qabaan cilladda weyn ay qabaan waxa weeyaan inta ay koonfurka cararayaan ayaa heshiisyo xataa khatar ay naftooda gelinayaan oo dhulkooda ay gelinayaan iyagoo aan darsin mataqaanaha ii sheeg dhibaatada mustaqbalka taariikhigan ay u yeelan karto anu marka waxaan leeyahay waxa la yiraahdo emotional intelligence-ga shacabka Soomaaliland ku badan waxaan leeyahay walaalayaal horta iska daaya waxaad ogaataan Ethiopia lacagtan ka baxaysa Ethiopia lacag ma haysato horta Ethiopia waxa lacagta ka bixinaya waa World Bank investment uu sameynayo Ethiopia waxa weeyaan ujeedada uu World Bank investment uu sameynayana waxa weeyaan waxay ahaayeen raggii qoray daraasaadkii aan idiin sheegay ee ahaa Ethiopia xeebaha Soomaaliya inay qayb ku yeelato heshiiskan 30 ah marka uu gaaro haddana waa la sii cusboonaysiinayaa sababtay tahay dadkii Soomaalida ahay waa laga adag yahay markaas ma garatay dad military ahaan intaas waa la wiiqayaa ciidan ma sameysanayaan ciidan ahaan ma sameysanayaan marka dambena occupation baaba dhici karo in la qabtada dhici karta marka waxa weeye shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay you have a right xaq baad u leedahay hantidiina iyo deegaankiina iyo dhulkiina cidda doontaan heshiis inaad kula gashaan laakiin heshiisku ma yahay mid profit idin keenaya ma yahay mid
aan khatar national security ina gelinaynin ma yahay mid mataqaana ay ii sheeg aan dhibaato keeninin ma yahay. Anigu waxaan qabaa Ethiopia product badan bay berbere kasoo dejin doontaa. Productiga Ethiopia berbere kasoo dejin doontana raashin ma aha. Dadka Ethiopia waxay cunaan teef bay cunaan, waxa la yidhaahdaa teef. Waxay kasoo dejinayaan waxyaabaha qalabka elektroniga ah iyo waxyaabahaasi kasoo dejinayaan iyo shidaalka iyo qalabka dhismaha constructionka waxyaabahaasi kasoo dejinayaan. Marka alaabadaas markay kasoo dejitaan yaa soo dejinaya weeye marka su'aasha. Cidda soo dejinaysa ma ganacsato Soomaali ah mase waa ganacsato Ethiopiaan? Cidda soo dejinaysa waa ganacsato Ethiopiaan. Ganacsatada Soomaalidu capacity intaa la eg maba lahaa, awood intaa la eg maba haystaanba. Cidda Soomaalida ay hanti intaa la eg haystaan ee soo dejinaysa waa ayaa. Waxaan waxa weeyaan dowladda Ethiopia wasaarad dhan oo ganacsi ay leedahay oo shaqtiya leh oo dad hanti leh bay leeyihiin oo dad taajiriin leeyihiin. Horta dadka weeye dadka waxa soo dejinaya baabuurta soo qaadaysana baabuurtooda weeyaan. Waxa kasoo galaya Soomaaliland anigu waxaan u arkaa wax very little inuu yahay oo aad u yar inuu yahay oo waxa kasoo galaya marka ma rabo runtii inaan arrintan kasii hadlo because of arrimaha jira dartood iyo meelaha ku jira dartood. Marka ma rabo inaan kasii hadlo, marka waa ka baxay. Okay, Ahmed, saad aragtaa adigu? Aad runtii waxyaaba fara badan arrintan la xiriira. Waxa uu sheegay Maxamed Khadar aqoonyahankaas, waxa uu sheegay percentagekan la qarinayo iyo kala aan la qarinayn ee la shaaciyay intaba danta ugu jirta Soomaalilan waxay tahay inay tahay wax yar oo daciifa oo la cabsiqeera, macnaheeduna ay tahay inaanay shaqo waxaan kulahayna waxna ha u qaban waxna qayb maxaa la odhan jiray waxna ha u qaban qowdana maqashi ay tahay, laakiin ay ka dambeysa beesha caalamku inay gacanta u geliso dekada berbera, maadaama aanu dal dekad la aanu ahayn inay gacanta loo geliyo dekada berbera, lana doonayo inay carabta oo dhani ogoshahay Ethiopia inay gacanta loo geliyo qaar ahaan geeska Africa gaar ahaan Soomaalida, ayuu Maxamed Khadar shaaciyey oo aad ugu faahfaahiyey tafaasiil nagu filan uu ka bixiyey. Maxaad kaga duwan tahay, maxaad ku raacsantahay adigu? Runtii wax badan oo ka mid ah mowqifka uu ka taagan yahay iyo xogta uu ka hayo wax badan baan kala mid ahay. Runtii aniga waxaan rabaa balla horta percentagekan aan ka hadlayna markii lagu leeyahay dhisma keliya dhismahay qaadanaysa markii lagu leeyahay waxa la qaybsanayo waa wixii ay soo saaraysay dekadu. Marka Ethiopia dekadii in lagu wareejiyo oo dhisnato ba anaga faa'iido aan u aragnaa oo weliba 30 sano ay loo saxiixo ama garanayo xisaabtaas u xusuus isugu isaga ma qaan inay dhisto gurigaaga inaad ku wareejisid qof kaleeto oo uu dhisto oo iska haysto oo faa'iidadiisa u qaato adiguna aad raalli ku tahay dhaxal wareejin runtii iska cad weeyaan, mana garanhayo qaabka loo asal ahaan loo sameeyey. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan ku raacsanahay Khadar, waxa ugu badan ee godka ku ridahaya ee 27 sano 28 sano dowlad la'aanta ka dhigay waa cadiifada iyo xog la'aan haysata oo iyo siyaasi beenaala ah ku beer la xawsanaya waxa xaqiiqa ah jira. Xaqiiqada hadda aynu iska wada dareegsanahay aniga iyo Khadar iyo Axmed iyo Asaan filaya adiguba aynu isku raacsanahay oo qof kasta Soomaali uu ogaan karo waxa weeyaan inay maxaan ku dhahaa xukuumaddan fiila Soomaaliya ee khiyaano qaran iyo Soomaaliland ay ka midaysan yihiin heshiiska oo qayb ka tahay dowladda Soomaaliya, laakiin waa laga qarinhayaa Soomaaliland. Shacabka Soomaaliland arrintaas looma sheegahayo iyada oo la og yahay inay heshiiskan qayb ka tahay dowladdan ay iyagu diidan yihiin ee laga dhaadhiciyay cadow inay ku tahay ee laga dhaadhiciyay dadkii baabiyey inay tahay maxaan ku dhahaa ilinta iyo xaaska uu iska keenahay markii la jiray madaxweynahooda uu iska keenahay maalinkii dhaweyd 8 March. Waxa weeyaan cadow baan noo nahay ba leeyahay, haddana heshiis bay qayb ka tahay xiriir hoose jira. Runtiina dadka Soomaaliyeed beer la xawsiga siyaasiga beenalaha maxaan ku dhahaa danta shaqsiga ah iyo dowladaha shisheeye u adeegaya, runtii dan shaqsi ah iyo dowlada shisheeye arrimaha ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Aad baad mahadsantahay.
waad mahadsantahay, waad dheeraysay, waana kaaga mahadcelinayaa inaad faahfaahin kasii bixiso adi la faantaadu. Waxaan usoo noqonayaa maxamed khadar, su-aasha aan doonayo inaad dadka u shaaciso waxa weeye, waxaynu ognahay United Arabic Emirates ayaa waxa ay gacan ku leeyihiin khilaafaadka soo shaacbaxay ee ka jira xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre. Haddiiba ay ku guuleystaan in xilka laga qaado Khayre ama maxaa la odhan jiray Jawaari, kolba dhinacay doonaan ha adeegsadaane, maxaa uga faa'iidaa, maxaase ay tahay danta ugu jirta inuu xilka waayo Khayre ama Jawaari? Waa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa jira horta wax la yidhaahdo lobisti, waxa weeyaan waxaa isticmaala dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa isticmaala, waxa weeyaan waa interest group, waa koox danaha dowladda fulisa weeye. Imaaraadku waxay raadinayaan, iyo dowladahan oo dhanba waxa hadda ay qolo walba raadinaysaa, waa in koox baarlamaanka ka mid a ama guddiga aqalka sare ka mid a ama ka mid a mataqaanaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha oo executive-ka nimanka fuliya, inay mataqaanaa isheeg ay helaan qeybo danahooda fulisa. Marka waxa weyaan sida oo kaleeto dowladahan waxay lacag ku bixiyaan cid walba oo ka hor imanaysa danahooda ka hor imanaysa. Hadduu Khayre ka hor yimaado danahan mataqaanaa Imaaraadka, lacag bay ku bixinayaan, balaayiin dollar bay ku bixinayaan in Khayre meesha la dhaafiyo. Hadduu Jawaari ka hor yimaado, waxay ku bixinayaan malaayiin dollar ayay ku bixinayaan in mataqaanaa isheeg Jawaari la dhaafiyo madaxweynuhu sidoo kale. Marka waxa weeyaan political kiyaaskan ka jira hadda Soomaaliya waxa abuuraya waxa weeyaan waa kooxahaas loobistayaasha ah oo danahaas dowladaha shisheeyaha fulinaya weeyaan. Anugu hadda ma saadaalin karo kooxdu guuleysan doonto, ma saadaalin karo. Waxay ku xidhan tahay mataqaanaa sida baarlamaanka Soomaaliya uu arrintan u xaliyo ayay ku xidhan tahay, iyo sida ay wax u dareemaan iyo sida ay wax u fahmaan. Maxamed Khadar, halkaan su-aal kaa weydiiyo, waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xidhiidho dhow waxay la leedahay Qatar oo ah awood, iyaduna dowlad carbeed oo ah awood aan la dheersan karin, dhaqaale fara badanna gacanta ugu jiro, halka ay iminka saameynta ugu badan ku yeeshay Imaaraadku, dowladda Soomaaliya oo xataa uu gaaray heer baarlamaanka iyo iska hor yimaadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ra-iisul wasaaruhu kow ka yahay. Awood dowladda Qatar ee aynu danayn jirnay haddii aynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyana ay xiriirka dhow la lahayd, meesha may ka baxday? Mise Imaaraadka ayaa ka gacan sarreeyay oo iyaga la faantooda lacag ku maquuniyay? Say wax halkaasi bal say isu qaban karaan Qatarna xidhiir baan la leeyahay qalalaasahayga iyo maxaa la odhan jiray dejintayda, midnana faraha la soo geli mayso, bal halkaa noogu yara noqo. Waxa weeyaan dowladuhu wasaaradda arrimaha dibadda ayaa boolasiga siyaasadda dejisa lagula tacaamulayo ama lagula dhaqmayo dowladaha kaleeto ama arrinta lagu fulinayo. Waxaad moodaa dowladda Imaaraadku inay isticmaalayso very aggressively policy indhala ama daandaansi oo aada u khaldan inay isticmaalayso ayaad moodaa. Dowladuhu qaarba waa nooc, qaar waxay isticmaalayaan policy a give and take, qaar waxay isticmaalaan policy a take only, qaar waxay isticmaalaan, qaarba sida isticmaalaan. Waxaan arrintan anuu dhihi karaa Qatar iyo Turkiga labadaba arrintan kamaysan hadal, sababtoy tahay Turkigu arrinta waxa uu uga hadli leeyahay wiinaa waan garanaynaa, waa caddahay. Qatar waxay uga hadli leedahay waan garanaynaa, dana kale taa jirta Qatar iyada laftigeeda pressure badan baa wuxuu ku haystaa wadamadii kale Carabta iyuu ku haystaa. Marka waxa weeyaan arrin negotiation oo waxaa jirta wadamadii kale Carabta hayda iyo Qatar u socda. Marka taas laftigeeda dhaawac badan bay Qatar u geysatay oo xoogaa way xidaareysanaysaa, ma rabto inay player invisible ah oo noqoto oo muuqda ay noqoto. Turkigu policygiisu waa policy markii Erdogan uu qabsaday dalka uu qabsaday, new batch of foreign policy, batch cusub oo foreign policy ayuu furay oo ahaa in Turkiga loo yeelo taariikh cusub oo xiriir cusub oo siyaasadeed loo yeelo. Siyaasadiisii waxyaaba badan buu ka bedelay, siyaasadda Soomaaliyana waxbu badan buu ka bedelay. Wuuna ogyahay isagu inuu yahay ninka fadhiya centerkii fadhiya caasimadii Soomaaliya fadhiya, waxaanoo dhanna wuu la socdaa. Wuuna ogyahay Imaaraadku heshiisyadana ay gelayso iyo waxyaabahana ay gelayso
inuu yahay heshiisyo khaldan uu yahay laakiin isagoo qiimeynaya siyaasadda deegaanka iyo dowladaha waaweyn ee kale ee caalamka ah ma raba isagu inuu ka hadlo wuxuuna aaminsan yahay isagu aragtida centralismka ayuu aaminsan yahay oo ah nidaamkan xataa federalismka intii laga baxo centralism la qaato aragtidaas noocaasuu aaminsan yahay kulley sidaasaan ku jawaabaya aragtidayda aad baad umahadsan tahay soo dhowo axmed cawke su-aasha ugu dambeysa ee aan doonayo xaggeyga inaan ku weydiiyo waxay tahay dowladda imaaraadka carabtu waxa ay ka hor timid oo ay xilka ka qaaday sida ay sheegayaan warar xogogaalii wasiirkii arrimaha dibadda amase xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka oo opposition ku noqday siyaasaddii iyagu ay wateen markaasi iyagu oo u adeegsaday lacag waxa ay ku doodayaan markaa annagu haddii aanu nahay dowladda imaaraadka carabta gacan kuma lihin khilaafaadka soomaaliya haddii aanu doonaynana maraykanka oo ka awood badan baanu gilgilay ee inaanu meesha ka turo minid naguma qaadateen farmaajo iyo xasan cali khayre midna laakiin shacabka soomaaliyeed ayaa qalad la fahamsiinaya ayay ku doodaysaa dowladda imaaraadka carabtu halka ay weliba sheegtay in DP World ay tahay shirkad bareefada oo ka madax bannaan United Arab Emirates marka sidee adiga kuula muuqataa soo jeedinta imaaraadka ma waxaa ka gaabisay dowladda soomaaliya xiriirkii ay lalahayd ka gaabisay ma imaaraadka ayaa been ka sheegaya dareenkiisa bal seed adigu u aragtaa say isu qaban karaan fikrada noocaasi runtii asadow xaqiiqada markii laga hadlo waddanka imaaraadku waa waddan dhaqaale leh markii la garab dhigahayo waddanka soomaaliya oo kale oo maxaan ku dhahaa isbeddel iyo ku samayn karaa faragelin xoogbadan laakiin runtii waxaan u malaynayaa aqoon yari iyo xoog la-aan dadku iyo siyaasad aanan garanaynin ujeedada laga leeyahay weyaan marka la dhahayo maraykan bay siyaasadiisii lacag ku bedeshay markii lacag dhigo dhaqaalaha maxaan ku dhahay imaaraadka haysto midda afrikanka runtii waxaba sokeedkeeni karo oo absolutely kuma dhihi karo intaasay ka tahay laakiin dhaqaale kuma bedeli karto aad baad umahadsantay maxamed khadar isla su-aasha niyow anigu waxaan u malaynahayaa marka ay arrintan sidan leeyihiin laba ujeedo ayay kala yihiin arrinta ujeedada koowaad waxay kala yihiin inay arkeen kacdoon badan iyo khalad badan oo siyaasadeed oo iyaga laga qaatay oo shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta soomaaliyeedba qaarkood la qaatay sababtoy tahay dowladuhu marka ay siyaasad fuliyaan waxa ay fiiriyaan reactionka ka dhashay reaction ka dhashay ma positive ba reaction ka dhashay ma negative ba dareen celiska waxa la yidhaahdo dareen celiskaas ayay eegayaan marka waxaan u malaynayaa aragtidoodan assessmentigoodan waxay ku saleeyeen dareen celis ay arkeen oo soomaalidu ay ka arkeen inay leeyihiin annagu waxama qasayno sababtee hadda waxaa loo arkay imaaraadku inuu soomaaliya qasayo arrintaasina damage ayuu ku keeni kartaa heshiis walba ay ugelayaan xataa luuqadoodii way bedeleen waad aragtay waxay dhaheen dowladdii soomaaliya iyo maalinkii hore talahaayeen mana aqoonsanin bay lahaayeen haddana waxay dhaheen dowladdii soomaaliya waan aqoonsannahay hadda marka waxaad moodaa inay xoogaa luuqadoodii ay dib ay u habeynayaan siyaasadeed ee diblomatic ahayd haddii aan middan ka gudbo ee xagga dhaqaalahan u gudbo sidii aan markii horeba doodayda ku sheegay waxay ahayd waa runtood imaaraadku awood waxay uleeyihiin maraykanka sida ay doonaan inay ka sameeyaan xagga dhaqaalaha hadii la fiiriyo iyagoo adeegsanaya lobistiga nimanka loo yaqaano ee danaha siyaasadda fuliya loo yaqaano sababto tahay guriga cad ee maraykanka iyo waxaa jirta niman kambaniyo shirkada leh oo lobisti ah oo xildhibaano ah sanitara ah oo mataqaanaa ii sheeg maraykanka siyaasiyiinka ah oo fuliya dowladahan xiriirka uu maraykanka la leeyahay danahooda fuliya waana sababtan aan hadda kugu sheegay in tii oo kale ay soomaaliya hadda ka jirto dee ninka siyaasiga ah ee soomaaliya jooga danaha fulinaya imaaraadku aqoon intee la-eg buu uleeyahay danahan uu imaaraadku u fulinayo ninka maraykanka jooga maraykanka ah ee danaha carabta fulinaya wax national security ama khatar ku ah maraykanki ma uu samaynayo oo jiritaankii iyo nation hoolkii maraykanka ma uu samaynayo laakiin ninkan soomaaliga ah wuxuu halis gelinaya wax soomaalidii khatar gelinaya isagoo lacag firisanaya waxaan kuu sheegayaa
dowladaha carabta qaarkood airbodyo ay iyagu brefal oo management ay baamulaan baa ka jira wadamada maraykanka qaarkood latin america oo kaleeto ama soo tahay waxaanu trade-ku ama politicsku trade-kan waxa weeyaan waa wax iska caalami ah oo meel walba gala laakiin ninka soomaaliga ah ee baarlamaanka ama wasiirka heshiis marka uu gelayo ama soo seexayo capacity intee la-eg ayuu sameeyey daraasaad ma sameeyey baarlamaanka soomaalida ah ee anigu aan u bixiyey kursi ku fadhiya waraaq haddii loo keena iska seexaya qaarkood xataa inaysan waxba akhrin karin baaba laga yaabaaba maba qiimeynayaanbo heshiiskan horta aada gelaysa aada seexayso eed codka u qaadayso muxuu yahay waa heshiis nooc maaha heshiiskani ilmahaaga dhibaato miyuu keenayaa sababta adduunyada marka heshiis sharci ah policy ah la fulinayo waxaa la fiiriyaa impactiga la fiiriya heshiiska maxaa ka dhalan kara dhibaato ma u keenayaa dalkaagii dadkaagii ummadaadii dhibba u keenayaa marka waxaas ma laha qiimeyn noocaasa ma laha waan garanaynaa baarlamaanka soomaaliya marka lacag baa loo qaybini in yar oo ilaahay taqaano mooyaane lacag baa loo qaybini tusaale ahaan haddaan usoo qaato waxaa la yidhi xor ma aha baarlamaanka soomaaliya isaga laftigiisa u baahan inuu xiroobo horta ma maanta isagana xor ahayn sababta tahay baarlamaanku xor ma aha ilaa waxa uu rabo isagoo uu fulin karo ma fahanta baarlamaan lagu qasbayo ujendaha dowladdu ay wadato lagu qasbayo oo khatar welibana gelinaya mustaqbalka iyo siyaasadda dalka gelinaya baarlamaan ma aha waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed waxaan ku waanin lahaa kulley anugu dee hadda dadka soomaaliyeed waanadooda idinkaada caawa soo geliyay anugu maga waaniyaba waayaha ma garatay runta markaa ka hadlo sababtay tahay dadka soomaaliyeed haddaad waaniso waxba ku dhihi maxaad iga waanineysaa etoobiya baabataaga ku dhihi somaliga aniguna maalmaha dambe waxaaban ku kaftamayaba waxaan lahaa heshiiska berbera anugu waan soo dhaweynayaaban lahaa sababtay sagaal iyo tobankaasa wax ku leenahan lahaa kuwa soomaaliya markay ugu xanaaqana dhaa warnin soomaaliya ma tihin soo waa kuwii lahaa shalay etoobiyan baa tahay oo shalay soo kaas ugu lahaa etoobiyan baa tahay goormaan soomaali noqday etoobiya markay degedaha la qaadanaysaan soomaali noqday anugu shalay ba etoobiyan baa tahay baad lahayde marka dadka soomaalida ah marka waxaa haysta jahawareer baa haysta walaal ma fahanta jahawareer baa haysta anigana waxaan u malaynayaa codkayga de waa la daawanayaa waana muuqaalka yaroo la arkayaa waxa weeyaan dadka soomaaliyeed waxa aysan maanta fahamsanayn waxay fahmi doonaan konton sano kadib aad baad umaadsad ugu dambeyntii qodobka ugu dambeeya maxaad usoo jeedinaysaa shacabka soomaaliyeed su-aalahana halkana laynoo soo saarayaa su-aalaha ay shacabku qabaan baad ka jawaabi doontaan waa axmed cawke iyo maxamed khadar baa ka jawaabi doona insha allah qof iyo laba waxaan jecelahay inuu farsamay qaanku inoo soo saaro halkan cidda uu dhaafay barnaamijkan caweyska heegana waxa ay kala socon kartaan youtube channelka caweyska haldoor bay subscribe odhanayaan halkaasi kasii daawan karaan dhammaantiina waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta ixtiraamka xushmadda qadarinta iyo qiimeynta ku dhahan tahay aad barnaamijka nula socotaan halkaad naga daawanaysaana waa caweyska heegan qodobkaaga ugu dambeeya axmed cawke maxaad kaga tegaysaa shacabka aad kula sii dardaarmaysaa qodobkaaga ugu dambeeya iyadoo maxamed khadar soo gabagabayn doona iyo axmed heegan ay kaaga dambeyn doonaan laakiin adiga qodobkaaga ugu dambeeyey iyo kelmadii ugu dambeysay aad doonaysa shacabka soomaaliyeed inaad hawada usii mariso maxay noqonaysaa waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed runtii aan la wadaago aniga aragtayda runtii dhahaysa waddan maanta aan ka hadalno oo siyaasadiisa gacanta inoogu jirta oo maxaanku dhaha xuduudihiisa aan gacanta ku haysano ma jirto nimanka maanta ina horboodahaya siyaasiyiinta ana sida saaxiibadayda kale ay sheegeen anigana aan horey u sheegay waa niman maxaanku dhahaayey filin dowlado shisheeye ay soo dhigeen bay inoo matelayeen waxay u shaqeeyaan oo mushaar siiya waddamo shisheeye waxaynu ognahay inay baasaboro waddamo shisheeye ay wataan ay rabaan waddankan maanta hadday wax kasta ay dhacaan inay berito meeshay doona ku noqonayaan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed dhulkoodii wuu maqan yahay gacantoodana kuma jiro dowlado shisheeye ayay gacanta ugu jiraa sidii ay gacantooda ugu duceshan lahaayeen gacantaas u qabsadaan dadkan maxaanku dhahaa calooshooda shaqaystayaasha maxaanku dhahaa waddanka soomaaliyeed qaarna gadahaya dadka soomaaliyeedna gacanta u jiraa wadamada shisheeye inay dhinac uga soo wada jirtadaan
oo wadankooda siday dib ugu xoreyn lahayn runtii dadka soomaaliyeed arrintaasi waa inay ku baraarugaan dal soomaaliyeed oo gacanta ugu jiraayo ma jiran dal soomaaliyeed oo soomaaliya maanta ay maamusho oo soomaaliya leedahay ma jiran wadankeena waxaa haysta dowlado shisheeye oo siyaasadooda haga waxay daran nimankan hadda aynu arkayna inagu aan xaxadanayna ee wax ka sheegayno dembiga ay leeyihiin baa waxay tahay ugu weyn inay calooshooda shaqaystayaan yihiin laakiin siyaasadda waddanka ka socota ayaga maskaxdooda waxay ka timid oo iyagu soo hindiseen oo ayagu leeyihiin ma aha dowlada shisheeye ay u adeegayaan oo soo dirsaday inagu marka dadka soomaaliyeed waxaan soo dirbaarman ya axmed hegan shaashadda ka deji qoraalka aan markaas hadduu ilaah yidhaahdo aan ku soo koobo hadalkayga waddankeenna si aan gacanteenna ugu soo noqdo aynu u midowno waddankeenna sidii gacanteenna ugu soo noqon lahaa aynu u midowno dalkeenna saan u difaacan lahayn aan u midowno waxaan qabiilka iyo qurunka iyo beenta laydinku akriyay ee idinkuna sida laabla kaca ah ee cadiifadda qabiilka ku dhisanaed u taageeraysaan faraha kala baxa sidaasaan kusoo koobi lahaa aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa bahda caweys daawadayaashii iyo dadkii waqtiga maxaan ku dhaa ku bixiyay inayna daawadaanna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad baad umahadsantahay mudane axmed oo ka mid ahaa martida caweyska caawa waxaan kusoo dhaweynayaa ugu dambeyntii fikirkiisa isaguna soo jeedin doona waxa uu tala iyo tusaale u hayay dadka soomaaliyeed iyo weliba wuxuu kula sii dardaarmi lahaa qodobkiisa ugu dambeeya waxaan kusoo dhaweynayaa mudane maxamed khadar oo isaguna ka mid a martida caweyska iyo caawa ku soco maxamed khadar anigu waxba ma dhahayo sababtay tahay ummaddan soomaaliya oo 30 sanaa lagu aminayay hadday waana wax ku qaadanayaan intaasaan kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo meel waxa khadar aad ka weydiinaysay kadibna aan gabagabada soo gabagabay waxaa arrinta mooshinka ee ahayd jawaari waxaa cad inuu prime ministerku ka dambeeyey sababtana ana idin wax yar baa idin taabanaya waxaad saxaafadda ka arkayseen khayre iyo xildhibaano la socda oo diyaarad hawada ku jirta dushood ku raaxaysanaya muuqaal laka soo duubaya halkan prime ministerka meeshu seexanaya weye halkan hebel waa hebel inta hadda maanta shirka jaraa'id qabatay ee mooshinka waday ee saxiixday ee lahaa mooshinkan uu meel maraya intii diyaaradda la saaray imaaraad ka yimid taasi waxay kuisaa diyaaraddan imaaraaddu waday iyo xildhibaanaday waday iyo prime ministerkooda inay mooshinkan wadaan iyo khayre inuu heshiiskan berbera qayb ka yahay oo isaguna soo seexay farmaatana uu la qabo taana way caddahay at the same timena ay iska dhigayaan shacabkii ay u sheegayaan raalli kamin yihiin etoobiya raalli kamin lihiin marka ay hadalkay leeyihiinna taleefon bay sii direen oo etoobiya waxay dhaheen berri waanu hadlaynaa imaaraadkan waxay dhaheen berrina waan hadlaynaa dadkii gaas dhagoolayaashii baan u sheegaynaa inaanaan wax raalli ka ahayn hawshiina waan wadanaynaa ha marka taasi waa mid cad midda kale qodob yaroo kalena inaan ku noqdaan rabaa qadar waayadan dambaba iyadoon khilaafaadkan bilaabanin baa waxaa suuqa ku jirtay ninka qadar iyo dowladda isku xidhayay wuxuu ahaa fahad yaasin waxaa bilihii ugu dambeeyaba jiray khilaaf soo shaac baxay oo prime ministerka iyo fahad ka dhexeeya fahad yaasin u dhexeeya ha oo tan inuu prime ministerka cabdirashiid la kulmo xidigna uu la kulmo welibana xidig uu saxaafadda u adeegsaday kulankiisii isagoo bulshada tusaya inay kooxdii imaaraad ka socotay wada heshiiyeen waxyaabo badan baa jira oo de hadday shacabku caqli leeyihiin ay wax ku qaadan karaan isbeddel ka yimid isbedelku iskaan wareejiyey hadda maanta ninka daacadda la cunaya laakiin shalay aan tabar lahayn waa jawaari nimankan kalena waa niman jeebka loo buuxiyey hadday maanta tagaanna un culays ku haynin qarankaboobo maxamedkhadar waxaan ku raacsanahay daacad wadani ama aha jawaari runtii ma difaacayno anigu shaksiyan maanta dhan markii aan xagga kasoo horjeeday xasan cali khayre iyo farmaajo ujeeddada ma ahan asaga laftiisa inuu ummadda soomaaliyeed u adeegahayo laakiin asagoon ummadda soomaaliyeed u adeegaynin go-aankii baarlamaanka uu gaaray degdeg hadduu doona ha ku jira laakiin wax saxa inuu ahaabaan aaminsannahay taasaana asaga lagu maagay oo khadka in looga saara la rabaa marka jawaari laftiisu maanta haddii waxaan aaminsanahay haddii ay norway iyo waddamadii asaga meeshan usoo wakiishay
waxa lacag la soo siiyay wixii la rabo oo dadku doono in la fulinayo aan ana hal mar baan halka ku dirayaa waxaad ogaataan arintan gudoomiyaha baarlamaanka haystaa ma aha arin hadda soo bilaabatay ma aha waxa weeyaan waa arin daba socota arintii qalbi dhagax baarlamaankii shiray ku tilmaamay in arintan xukuumad ay qalad ahayd haddana baarlamaanku haddana waa shiray haddana waxay dhaheen arinta DP World waa khalad kaleeto marka jawaari waxaa loo arkaa threat baa loo arkaa imaaraadka Ethiopia iyo khayra iyo farmaajo waxay u arkaan nin threat ku ah marka waa la wada qorsheeyay waxa ninkan meesha laga saaro ninkan khatar badan buu nugu yahay jawaari marka waxaa ku soo baxay nafsiga ku soo baxay jawaari waxa ahayd awoodiisa baarlamaantariyanka inuu tu isticmaalo uu dhowr nimankii mucaaradka ku ahaa dowladda federaalka ku ahaa kooxdii cumar cabdirashiid iyo cayn cabdishakuur iyo kooxdii oo dhan saa lugta qabtay arrintii qalbi dhagax xataa wuur inuu wuxuu damcay warwareejiyo baarlamaanka dhaaf weyday jawaari laftigiisu khaladka qeyb buu ka yahay waa he's a part of conflict-ga ayuu qaab weyn oga yahay marka waxa weeyaan waa la cunayaa waxaan idiin sheegayaa jawaari waa la cunay khayrana waa la cuni doonaa farmaajana waa la cuni doonaa waa la iswada cunayaa marka iswada cunkaasay ku dhammaanaysaa sheekadan asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu asxaabtayada sharafta badan ee sida tooska nooga daawanaysa caweyska heegan isla markaana halkan ay noogu marti ahaayeen mudane maxamed khadar iyo weliba axmed cawke heegan oo dhinaca farsamada ah socodsiinta asad baan ahay dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa inta aynu mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu waxyar raalli hada khadar iyo cawke dadkan inaga jarayaa laba daqiiqo baynu wax yaro commentis odhanaynaa suga aabtayada sharafta badan inta hawada aanad kasii bixin axmed waxa weeye waxaan idinka raali gelinaynaa masjidaanna waxa rsiga shah baan soo shubanayaa aabtayada sharafta badan masjidada nooga soo dhacayay jeclaa inay barnaamijka ka qayb qaataan waan uga mahad celinaynaa maadaama oo aanaan fursadna u siin inta aan fursad u helin waxaan rajaynayaa in aanu barnaamijkan laftiisa ku marti qaadi doono masajada aad noo soo dirtayna waan kasoo jawaabi doonaa laakiin waqtiga oo cidhiidi nagu noqday awgeed ayaanaan u helin inaanu fursad idiin siino waxaad ogaataa inaanaan ku ilowsanayn aanaan ku halmaansanayn qof kasta oo jecel oo gef kaga yimid barnaamijkan waxaan jecelahay inuu istifaaco oo halkan ka yimaado haddii aad dhaliil u aragto soo jeedimaha bulshada ee qeybaheeda kala duwan halka ka tooda waxaad xaq u leedahay inaad istifaacdo oo halkan timaado caweyska heegan waxa uu ku leeyahay welcome with open hands everywhere meel kastoo aad joogto dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu asadow in yarna ugu daro waxaad tidhaahdaa bulshada idima soo qaban karno ma soo qabtay leeyihin idima soo qaban karno waxani waa dad la qorsheeyey oo dood wadaagan ka qayb galaya oo imanaya laakiin soo qabashada optionka ma haysano markaa shaqsiga raba inuu doodan ka qayb galo si hufan messageha soo diro kadib annaga waqti u samaynayna laba iyo saddex rukun isugu qabanayna idiin soo kordhin doonaa asxaabay barnaamijyada kuwan ka dambeeya afarta qof ee halkaa fadhiya kasakow si aad uga qayb qaadato waxa aanu halkaa kuugu soo qoraynaa telefoon aad nagala soo hadasho isla markaana aad su-aasha aad doonayso ka jeediso ra'yiga aad qabtan aad halkaa kasoo jeediso ayaanu kuusoo dhigi doonaa halkaa imika wixii ka dambeeya waxaad nagagala qayb geli kartaan khadka telefoonka oo fikirkiina aanu ku dhegaysan doono isla markaana mas-uulka meesha aanu keenno annagoo had walba isku taxarujina hadba mas-uulka ay dadku danaynayaan inaan hortiina keenno in aad weydiisaan su-aasha aad rabto ra'yigaagana aad dhiibato telefoonka ayaanu halkaa idinku soo qori doonaa maadaamana optionka inaanu qof soo qabanoonu shaashada keenno aanay suurtagal ahayn marka laga reebo afarta qof ee halkaa fadhiya meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan ku-xidhnaanshiyaha barnaamijkan waan idinka mahad celinaynaa daawashada aadna daawanayseenna waan idinka mahad celinaynaa fursad intiinana siisay ena soo horfadhideena in fara badan baan idiin mahad celinaynaa meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay fi amaanillah isma dhaafno asalaamu calaykum waa caweyska heegan iyo caawa iyo hartog oo idinla dhammaantiin good night bye bye